ninkii isle lacag buu muuse bixiyaayow ilaahay ha kaa soo siiyo gooto arko. mashruucan aan ka shaqaynayno waxaa kaalin muhiima ku leh oo maalgeliyey midooda yurub iyo dalada soonsaaf. Dalada soonsaaf doorashooyinkii kaalin muhiima ka qaadatay nabadgelyadooda, qiimeyntooda, observeriska, ilaalintooda kaalintaasoo dhan ku jirtay, iyo doodahan arrimaha bulshada ee mawaadiicdan la xidhiidha. Anwar oo ah guddoomiyaha dalada ayaan soo dhoweynayaa oo ku hadli doona dalada soonsaaf oo kelmad odhan doona. Isfaliya tafadal. Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam calaa ashraf lmursaliin sayidina wanabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha golaha wakiilada cusub ee la doortay ee madasha ku sugan, saaxiibkay Barkhad Batuun, Cumar Jaamac, Mujaahid Cali Guray, xildhibaan Guruuje, xildhibaan Laabsaalax, iyo iligoo hawshay noo daadihinayaba waan wada salaamaya. Halkan kelmadna hadnaqa inaan uga yidhaahdo MMTV iyo hawlwadeenadiisa iyo hawlwadeenada soonsaf oo runtii soo abaabulay madashan iyo hawshan quruxda badan aynu caawa joogno. Runtii sida ku xardhan boodhka halkan naga dambeeya ee ah maxaa isbeddel laga fili karaa golahan cusub ee wakiilada oo runtii ay caawa doontu u badnaan doonto, waxaan rajaynayaa in wax midhadhali uu ka soo bixi doono oo dadweynaha daawanayaana ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Waxaynu ka warqabnaa in badan in dooda caynkanoo kalaa la soo abaabulo oo laysugu yimaado. Doodaha ujeedooyinka laga leeyahay waxay u badan yihiin, waa laba qodob: in dadweynaha loo iftiimiyo ama loo balbalaadhiyo mawduuc ama ishiyu ay arrin taagan ah si ay wax badan uga fahmaan, iyo in kolba mas-uuliyiinta ay doodaas ama hawshaas la xidhiidho bulshada horteeda la keeno si muxuu ahaa wax looga weydiiyo waxa ay bulshadu tabanayso.
ujeedahan labada nooc ba loo qabtaa doodaha inta badan hadaba inagu caawa ujeedada aynu ka leenahay hadaan si kooban u yiraahdo doodan aanu soo qaban qaabinay ee SONSAF iyo MMTV ay wada wadaagayaan saddex qodob uun baa ugu muhiimsan hadana si kooban u yiraahdo qodobka koowaad waxa weeye in kor loo qaado fahamka dadweynaha iyo golayaasha wakiilada ee cusub ay soo doorteen waxa ay ka filayaan in la fahamsiiyo bulshadeena ama aynu afka xildhibaanada ka dhagaysano qodobka labaad waxa weeyaan isla xisaabtan iyo daahfurnaan oo runtii maanta way cusub yihiin su-aalo badan ta uma hayna laakiin berri ka maalin inaynu doodaha caynkanoo kale ah aynu sii wadno si aynu muxuu ahaa haddii ilaahayba kuu roon yahay aynu wax uga weydiino wixii aynu usoo doornay maxay ka qabteen maxaanaysan qabanin qodobka u dambeeyana waxa weeyaan waxaynu ka warqabnaa in shuruuc badan oo qabiyo ay jiraan oo ah loo baahan yahay xeerar badan oo u baahan bulshada ay bulshada u baahan tahay oo bulshada si toosa u taabanaya in xeerarka laftooda haddii ilaahayba kuu roon yahay aynu wax ka weydiino tusaale ahaan waxaynu ka warqabnaa haweenkii somalilan doorkii dhaweytana way tartameen 82 xubnood baa tartamay 82kii macalaasaf 3 xubnood oo golayaasha deegaanka gobollada bariga ka soo baxay mooyaane dhammaantood way wada dhaceen taasina waa sababta keentay in badan oo ay haweenku ku doodayeen in ama kooto loo sameeyo ama xeer cusub loo sameeyo sahlaya iyagiyo qoladaha muxuu ahaa beelaha laga tirada badan yahayba xeer cusub oo sahlaya inay kaga mid noqdaan golayaasha aan loo samaynin marka su-aalaheena lafteeda ama xeerarka qabyada ayaa ku jira muxuu ahaa sharcigan cusub ayay ka mid tahay ilig baa soo eegay waa soo gabagabaynayaa waxaan idin kula dardaarmayaa uuna sidii uu ilig markii dhowa jeegayay inaynu ilaalino habsami socodka dooda abuurkan maanta caawaynu halka ku wada joogno si aynu wax badan uga faa'iidno aad iyo aad baa u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu SONSAF aad bay u mahadsan tahay barnaamijkeenaynu bilaabanaynaa barnaamijkeenaynu bilaaban waxaa midigteeda fadhiya axmed nuur guruuje oo xisbiga kulmiye ka soo baxay golaha wakiilada ka tirsan waxaa ku xiga xasan saleebaan dhuxul laabsaalax oo isaguna xisbiga kulmiye ka soo baxay labada xildhibaano gobolka murada jeex ka soo baxeen halkaa waxaa fadhiya midigtayso bilixdeeda isaguna oo midigtiina noqonaysa barkhad jaamac batuun oo isaguna ka soo baxay gobolka murada jeex xisbiga wadani ka soo baxay waxaa ku xiga cumar jaamac faarax oo isaguna ka soo baxay xisbiga ucid gobolka sanaagna ka soo baxay iyo cali maxamed yuusuf oo ah siyaasi madax bannaan kana hadlaya khibradda nololeed iyo siyaasadeed ee somalilan 30 sannadood barnaamijkeenaynu bilaabanaynaa su-aalo badan baa dambayn doona golaha wakiilada somalilan isbeddelka laga filayaa muxuu yahay waxaan ku horeysiinayaa xildhibaan barkha jaamac batuun oo aan ku soo dhoweynayaa بسم الله الرحمن الرحيم وقهرين وحسلامة يا ومدى شرفت لي برتن السقوط ميد هوين كي يرن يرد أو بدن يرون تيادو حيسين يا مسؤولية لها بدن ياشا أي صوت دورتين كسارا مصير كو مدى عن مرة بعد ما هدنا قيا تلفزيون كي MMTV أو رنتي arintan waqtigeedii ku soo beegay marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa SONSAF iyo gudoomiye aw waxaan leeyahay intaanan gelin shanteeda meridaan soo ururinayo mowduucan dooda waxa ku lamaan iyaduna faa'iido ah fahanka bulshadu ay ka yeelanayso golaha wakiilada iyo wuxuu qaban doono kelmadda awr baa yidhi marka caawa waxaan isleeyahay intayna daawanaysa iyo inta barteena joogtaaba aqoon fara badan baynu kala tegi doonaa iyadoo la fahansan yahay shaqada dhabta ee golaha wakiilada iyo ciddu matalayo waxa laga filayo siduu u qaban doono kadibna sanawaad kadib la isla xisaabtami doono golaha wakiilada somalilan bilowgiisii wuxuu ku yimid 1991kii
golihii dhexe SNM ayaa la ballaariyay oo darafyada lagu soo daray aan Ibrahim Meegax samatar ba markaa gudoomiyaha golaha dhexe SNM ahaa markii dambana sidaa ku noqday gudoomiyaha baarlamaanka 1993kii shirkii boorame ilaa 1996kii waxaa shir gudoonka golaha qabtay haabsade 1997kii ilaa 2005tiina waxa shir gudoonka hoggaaminayay qaybe iyo Cabdi Qadir Jirde tii ugu dambeysay doorashadii 2005tii Soomaale iyo Cabdi Rahmaan Ciiro ayaa isaga dambeeyay 15 sano kadib doorashadan dhacday maxaa laga filayaa marka golaha wakiilada qodobka 9aad ee sodonaade dastuurku wuxuu leeyahay golaha wakiiladu waa xubin ka wakiilada dadweynaha ama shacabka waxayna waana qaybta koowaad ee xeer dejinta dalka iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka saddex shaqo markaa golaha qodobkaasi siiyay hordhiciisa markuu ka sheekeynayo koob waa golaha shacabka oo matalada shacabka iyo codka shacabka cidda ku hadlaysa waa golaha wakiilada qodobka labaad cidda awooda xeer dejinta leh ee dastuurku siiyay xeerka ma aha waa golaha wakiilada qodobka saddexaad cidda maamulaysa ee hoggaaminta dalka iyo siyaasadu sida uu socoto ama guda ama diba jaan gooneysa ee hay'adaha xukuumiga la xisaabtamaysa waxa weeyaan waa golahaas filashada shacabka saaxiibadeeda faraha badan leh iyo xildhibaanada kale ee xisbiyada ka soo baxay 28-kaaba nin kastaba wuxuu dirsay baahida bulshada iyo xeerarka marka la tabayo maxaa laga filanayaa marka golaha intaynaan xeer gelin awoodaha dastuurku uu siiyay sida uga soo baxayaan ama waajibaadka dastuuriga sida uu gudanayaan dastuurku qodobka 3-aad ee dastuurka wuxuu si guud u sheegayaa iyo si gaar ah awoodaha uu leeyahay golaha xeer dejinta dalka ama maxaa haytay golaha wakiiladu marka koob waxa laga filayaa uu ku daa ama hal abuur sharci ama xeerar dalka dantiisa iyo dadkaba in la yimaadaan qof lama imanayo laakiin waa collective responsibility waa mas'uuliyad guud oo 28-ka xildhibaanka ka dhaxaysa waa markay dhaarta maraan ee dalka iyo dadka iyo diinta oo dhaartaan midnaan isla fahannay waxa loo dhaaranaya maaha xisbi iyo xaafad iyo xukuumad waxa loo dhaaranaya wadanta qaranka marka taas uma laga wada shaqeynaya waa laga yaabaa dana siyaasi oo iskhilaafsan oo hoggaaminta golaha iyo maxay tahay xisbiyada iyo xukuumadda in marka qaarkood soo dhexgeli karaan waxa laga filayaa awooda qodobka 3-aad golaha uu siiyay inay si taama ah u isticmaalaan maxaa kamid ah waxa kamid ah qodobka koowaad maxay tahay qodobka 3-aad firqadiisa koowaad waxa sheegaysa goluhu wuxuu awood u leeyahay inuu shaandha mariyo mas'uuliyiinta xukuumiga la soo magacaabay 15 sanadood oo golahan hadda aanu bedelnay uu joogay wali ma inaan arag golaha oo cod aqlabiyada ku diiday mas'uul marka mas'uul la soo magacaabayo marka hore waa in baaris ballaaran hay'adaha dawliga ku sameeyaan waana hanti dhowrka la geliyaa hantidiisa wuxuu hore u qaatay waa in xeer ilaalintu dambiyadu dalka ka galay la ogaadaa isagoo filter fiican oo dawliga uu soo maray waana golaha hor imaada haddii taasi dhici weydo guddi hoosaadada golaha uga wakiilka waa inay soo sameeyaan qofkaana filter sameeyaa marka imika hadii madaxweynaha hadda jooga ama ka dambeyn doonay anaguba aanu la shaqeyn doono uu qof mas'uul soo magacaabo maxalan maayir buu soo magacaabo kadibna qofka maayir kale la soo magacaabay hadii durdur lagu ansixiyo dawana weydiinaa inta balooray ku maqanday bulshada ka qaatay waana weydiinaa hantidu marku maayirka aanu noqon uu golaha soo galay haduu guri shan qolo hargeysa deganaa haddu sidad fooq argeysa ku leeyahay da weydha sid faram min ay la ka hada wayna tamaada goluhu noqdaa min matalada shacabka qaadaya oo de ka lagu xisaabtada aan waynu sameeyaa xeerar xeerarka ugu baahida badan ee bulshada nu tabayso waa tii anigu waxaan ku ololeeyay xeerka runtii caqabada dalkeena ku ah xeerka caqabada dalkeena ku ah malaashanti minid baa gacadaa lagu qabsaday waa xeerarka maxkamadaha yaala waa xeerar lixdan sano jirsaday
waqtigu ka dhow yahay barxad ii soo dhaway waa xeerar nolosheena digitalkaan la baabo 5 daqiiqo leeyahay marka ka dhamaato oo ku sheegaya laakiin time ka saacadda inay ilaaliyaan baan ku faraya okay marka ma iga dhamaato may way ku socotaa wad marka maxkamaduhu waa goobaha ay bulshadu tagto goobaha noloshooda runtii matalada dhabta ah ay ka dhaxarkaan labada isqabsada ee ganacsiga isku qabsada labada dil isku qabsada labada kambani isku qabsada hita hisbiyadu haday isqabsadaan hita hinteenna haday isqabsano hita tv-du haday isqabsadaan waa goobaha la tagayo marka xeerkan maxkamadda ino yaala waa xeer qodob kasto la soo qaadaba lagu dabaqayo distoorkii Soomaaliya ama xeerka ciqaabta hada ama xeerka habka ciqaabta hada ama xeerka madaniga ah ama xeerka habka madaniga ah marka koowaad marka cida amendment-ka iyo wax ka bedelkii kaabista ku sameeyneysa waa golaha baarlamaanka hita waxaan awooda kar weynay xeerka maxkamadda ino yaala inaynu ku qorno kufurkiisa jamhuuriyadda Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliya ku qoran waxa kale oo iyaduna caqabad ah hadii maanta TV-gan imika dooda wadaya TV kale isqabsadaan qodob sheegaya ma jirta labada TV ee Soomaaliland ka dhisan haday isqabsadaan qodob sheegaya ma jirta labada xisbi ee Soomaaliland ka dhisan haday isqabsadaan labada kambaniye shirkadu haday isqabsadaan inaan ya gabadhi haday laptop kale xadaan xitaa qodob sheegaya ma jirto marka wax digital ah oo nolosha la falgalayaba oo maxkamadinu ku dhimuday marka waxaan doonaynaa inaan hoos ugu dhaadhacno oo xeerka wax badan isaga laga qabto waxa kale oo isaguna muhiim ah madax bannaanida hay'adda garsoorka xeerka habka garsoorka gudoomiyaha maxkamadda sare oo kale waan ku soo noqon barxadana batoon way ka dhamaatay aad baan maasantahay aad baan ku soo noqon doonaa Umar Jaamac Faarax baan dhiibaya oo isaguna xildhibaan xisbiga uu cid ka soo baxaya una tartamaya shir gudoonka golaha wakiilada intaa weyn ka ilaaway isagii Axmed Nuur Guruuje gudoomiye ku xigeenka koobaad buu tartamaya isbahaysiga Axmed Nuur Guruujena xisbiga dawliga kulmiyo ka tartamaya weynay igi doonaa halkii ku dambeeyaan laakiin Umar baan soo dhaweynaya 5 daqiiqo ilaasho Umar assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa ku faraxsanahay caawa inaan hor nimaadno dadweynina soo doortay waxaan rajaynaynaa inaan mar walba noqono kuwa la xisaabtama waan noo yeeran kartaan waayo anaga idinka ayaana doortay madaxweynena ma magacaabin idinka ayaana soo doortay idinka ayaanuna accountable idin hoona la xisaabtamaya inaanu mar walba idin nimaadno idin hor joogsano aad waxaan weydiisana diyaar baan u nahay waqtiga mustaqbalka waan idinka mahad celinayaa caawa sidaad noogu soo caamirteen waxyaabaha markaan ka hadlo golaha baarlamaanku waxa ugu weyn horta waa matalada shacabki soo doortay waa idinka inaanu idin metelo inaanu dareenkiina ogaano inaanu baahideena ka tujino in aanu u shaqeyno sida dhabta ah ee muwaadinimadu ku jirto ayay ka mid tahay waxaanu golaha u joognaa waa matalad aanu metelayno shacabka na soo doortay waxa kale oo aanu mas'uul uga nahay dejinta hubinta iyo dowrista sharciyada dalka iyo la xisaabta ka xukuumadda iyo hay'adaha inaanu la xisaabtano oo sharciyigii la sameeyay mid la fuliyay oo hay'adihii iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii lahaa inay ku dhaqmeen oo suudu u shaqeeyay inaanu ogaano garsoor wanaagsan oo cadaaladda shacabka u sameeyo madax banaayn la helo inaanu helo saddexda rukun ee dawladdu ku dhisan tahay marka aynu ka hadlayno maamul wanaag waxaanu ka hadlaynaa in ay jirto saddexda waaxood ee dawladda ay wada shaqeyn karaan waa baarlamaanka soo doorteen waa xeer dejinta oo ah baarlamaanka iyo garsoorka iyo xukuumadu si equalayna u shaqeeyaan aanay cidna cid dhoominad garayn xukuumaduna aanay noo yeerane anagu aanu u yeerno anagu shacabka mitelaynaa si xora ula shaqeyno ayaana laga filayaa waxa kale oo na laga filayaa dadku markay na dooranayeen waxay naga filayaan inay la soo baxayaan baarlamaan tayo leh baarlamaan xilkasa baarlamaan hufan oo aan maanta qaadanaynin motion iyo lacag lagu iibsan karin ayaa naga filaysan inaanu noqon karo waxaad naga filaysan aqoon inaanu la nimaadno midka ugu weynina waa hufnaan inaanu la imaado tayo iyo inaanu xukuumadda la xisaabtano macnaheedu ma aha xukuumaddu waa ku qasbanayaan xukuumadda iyo dawladda madaxweynaha la shaqeyno laakiin sida xeerku na qorayo ayaa waxay tahay inuu ninku noqdo nin xubinta baarlamaanka mid tayo leh mid hufnaan leh nin xilkasa qof aqoon iyo waayo aragnimo ku shaqeynaya inaanu noqono ayaana laga filayaa
وحن الدون إن ما مل وناك وناك سنان ويدين سماهنا حسابتنا وناك سنان نقولنا إن أنا حكومته نقول يا رنين ما أنت إنت العقير رضا الصوت ترى هذا بخص باهي ضدت كويتشة لكن وحن ربنا نك بارلمانك إنه قف هنلي قف قبل قف ترينك شعبي جيس كف كيري كريا قف أن ما أنت موشين يوكما العقير رضو يا رنو لورنين كالي إن أنا نقولنا يا نكرتشين سان وحن دوننا إن أنو في التانكيني يصاد نصو درتين بقى أنو فلنو إن إلى هاي تبتا ونكسر نوافشنا ودوننا وحن كل دوننا إن أنو نقولنا ما أنت عهد عصب أيمي سمعنا أنو عالم كله شن قادة أقونسي هشة حليلك عالم كأنو كله شقينو دولة نما يمامل ونكسر أنو سمعينو إن استوش رسمي أنو بسمو وضدكو أي نقدان ومتكوش قيس حيرر إنو دجن بقول كسنة صوص عين صوص مية أنا حير خاص النقطة مدي قفشار قفصات الشيء أما حسب هالنقطة أما دولة هالنقطة وإلى إنه كيف كره محا وما دارك كريا محا إنه كلب بعدينية محا إنه عالم ككل شان قاعد كرا ينستوشنا البلدين بوجو وينانية وحياة بها نقول استسارين الشعب كنا في الأيام هذا يا هذا يوم هذا وقعد ما تمله وكاد هافنا هاف صدق سكين بكوهري وما سنتهاي وكاد ما تي وحنسين دونا حلبان أحمد نور جروجي أيان مكرفون كوري تين استغنى كسر دوان دون سؤال شاه محو يا شغل الله قفل كرا جراها وكيل هذا عصبة سومالي الآن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورت دماتين أنا قانون ذكر قادين قف والله ما كيسيو يردو كيسة يو حام كف سلام يا ماموس كيسة تودوب خاصة سلام تكو قادين استنا وقت أنا دكو خلاص يشجعو مهليو سلام تكذب هفتي يا روس ترك عنا يا قرنكا أستان تقرنكا واحد كشرتي كسيه دي دي جو ده وصدقية كوبني مدة سومالين ورتكوان إلى هون حرستو تعيا وان فيلا يعينا ثانا يقع بشان أنت تكذب برلمان كنو وهم بقول بدي هاي برلمان هذا عالمك وتشبات كيو شقوين كلا جدون يا برلمان كا أدونك أيوم بكين أنا لقى ربا سيدي ولالكي برخط قطب بدن الدين أخري ما يوم بدو دور من لوير هايو هديان قطب تاتب تو وقت كا أين كي بدو قارينين شغدا برلمان كلا جدون يا وسط قطب وحويان كرتوكتين أي هولها قرن فسيد وصعدان وبرلمان كرتوكتيو قطب كلا بدو حيرتين قطب كسد حدنا ومتلال أنت أسود النوى حكينية horta wadankeena cid ay iska lehay idinka iyo inta idinka maqanay idinka idin la mid ah anaguna wakiiladiini baan u nahay waxaan wakiil ka nahay inaan idin ilaalino wadankeena sida la idin ku shaqeynayo xeerarkeen wadanka u degsanaa ma lagu shaqeynaya lacagtiini iyo hantidiini sida doonaysan raalida ka haydeen ay idin danta ahayd ma la idin ku shaqeynaya xitaa saacadaha shaqada inaan idin ilaalino baan wakiil ka nahay قطب خلباده برلمان خلقت دون يا وحوي إنه هيرك ليه مبادئ الرسم كاه إنتو ولدنا بدنا نخرج سنتهاي واسدح مبتدأ هو وين وأوض قريب أنا وده نمارس غرور قطب خلباده وحوي إصلاح حسابهم أما تشيك عن بالرس قطب خسنت هذا وحوي وضطشي إياه إسأمن هاد أنت أصلاً كذب قدب خينو قارا يا حقوقنا إنسان وحوي إن لا سوء ليها يبدي كلام وكله ذل هانشري بلنقاتك أنا قفل إنسان وحويان وان سوء لينا يبدي كلام وكله ذو وحن يدين بلنقات إن أنا نصيد المر والبي يدين صور فلي سنو أو يدين خوانا كنا له حساب تنتان أنا قلنا أنا حكومة ديا عدو ولا خلابا أنا له حساب تنو waxa ogtihi dibadaha iyo Yurub iyo meelaha weyn ka wada warahayna oo markasta oo qofka xaalada ku soo korodho wuxuu u yiraahdaa waxaan la tashanayaa lawyerkayga MBGayga MBGaygu qof walba MBGu waa qof lamaan waa mid dareen walba ka jawaaba qofka Hargeysa jooga ama Burca ama Boor ma jooga ma yaqaanno waxa MBG soo qaban karayo iyo xaq uu ku leeyahay laakiin qofka reer Soomaali leena Bristol jooga ama London MBG soo qabtay oo yaqaan walaal waxa anaga naga maanta aan ku bishaareysanaysan inaa ogaataan
ogaan doontaan waxa NBA-diina aan soo doorteen ay idin qaban doonaan qodobun baa saxaya baarlamaanka Soomaaliya taariikhdiisu kama soo bilaabanto 1916-1919 baarlamaanka Soomaaliya taariikhdiisu waxay ka soo bilaabantaa February 1916 oo baarlamaankii koobaad ay soo dooranay go'aamadii baarlamaankeena si qaatay ilaa maanta nolosheena way la socdaan dowladnimadeenii aynu helay ee awoodada u soo halgameen taladii baarlamaankaas ay ku lumtay ilaa maanta ay ku kala dhantaalantahay baarlamaan walbana go'aanadu qaataa waa kuma saameyn doona jiilal aan marka baarlamaankaas go'aanka qaadanayo aan loolayn insha Allahu ta'ala baarlamaankan wuxuu noqon doonaa mid aayatinkeena anfaca annagana waxa naga dhaba inaanu si ikhlaas iyo daacadnimo ah idinku shaqeyno weliba anaga waxay dheer anigu lacagna maan haysanin nin weynoo la wada yaqaanana maan ahayn dadku kalsooni buu igu soo doortay marnaba idinnima nabad jabin doono niyadiinaanu walaalay nabana maatsatiin aad u mahadsan yahay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje iyo Cumar Jaamac Faarax iyo Barkad Ba si fiican bay waqtiga u ilaaliyeen sodon sodon sakin baa labadooda baaqi u ahaa Xasan Buuxi Bilaa Absaarax baan siinayaa waan soo dhaweynayaa isagu xildhibaannimadana imikuu ku cusub yahay siyaasadana imikuu ku cusub yahay bal maxaa laga fili karaa golaha uu tagay maanta waan soo dhaweynayaa Xasan Buuxi ilaahay baa kaligii mahad leh dhalinyarada ragga u badan ee howlkan soo camray iyo Mujaahid Cali Guray iyo Maxamed Leeg iyo saaxiibadeeda kale baad baan u salaamayaa kulli waqtiga aan yeelinaya oo xoga guud maran samaynaynaa shalayn bay ahayd markii aniga iyo saaxiibadeyda barnaamijkaaga qayb galaya iyo xildhibaanadii kale ee aanu matalada shacabka ka midaysanahay ee imikay naga maqanay aanu sharaxnay ee aanu ololeynay ee aanu lahayn codka nasiiya laga soo gudub la soo dhaafiyona la dooray qof kastoo naga mid ah wuu ogyahay waxa ummadu naga filayso waxaana laga filayo ee golaha wakiilada laga filayana waxa ka weyn waxa laga sugayo maxaa laga sugayaa waxaa laga sugayaa in caqabadaha sharci ee bulshada qaybaheeda kala duwan hor yaalla ay ka xalliyaan waxaa laga sugayaa inay dhammaystiraan wixii shuruuc ah qabyaa inay dejiyaan xeerar cusub hay'adaha garsoorka iyo fulintana inay ku dabagalaan oo waajibaadkooda shaqo kula xisaabtamaan macna badan golaahan haddii aanu garanno waxa ummadu ka maqan waxaanu garan doonaa waxaynu doonanno waxaynu doonannaa haddii aynu garanno waxaynu garan doonaa waxay naga qaldan sidaan u sixi lahayn macna badan macna badan samayn mayso in golaha cusub uu noqdo gole bedela oo barti ay ka baxeen iyo kuraasti ay baniyeen buuxiya balse waxa macna samaynaysa in golaha cusub noqdo golo qiyam leh oo damiirku u nool yahay oo dhaqan iyo diin iyo dal jacayl dabro doorka ay bulshada ku leeyihiin si dhab u matala ixtiraam la'aanta ugu weyn ee qofka xildhibaanka ahi waa ka jawaab islaanta baahida shacabka ee xagga sharci ee uu mas-uulka uga yahay Soomaaliland inay horumarto ama ka korto dhinacyada dhaqaalaha oo wadooyin iyo bareesyo iyo daara dhaadheer samaysato waxa ka muhiimsan inay dhinaca qaanuunka iyo shuruucda ka horumarto golaha wakiilada ee cusub haddaba maxaa laga filanayaa haddaan intaa ku daadago waxaa laga filanayaa inuu si hufan u fuliyaan waajibaadka shaqo ee dastuurku u yagmaday wacyiga bulshadu inuu kordhay oo uu kobcay baan la ognahay
golaha wakiilada laga soo doortay bulshadu ka aqbalayayse inay kuraasta iska fadhiyaan sida darteed waxaan golaha wakiilada faraya u soo jeedinaya ka codsanaya inay ilaaliyaan dareenka bulshada oo mudduxuleedkooda si ay ku ekaadaan iyagoo si weyn umada ugu shaqeynaya war dhalinyarada soo baxay Soomaaliland soo baxay dhalinyarada soo baxay way ka duwan yihiin golayaashii hore nin waliba uu soo ololeeyay af wanaagsan buu ku soo ololeeyay kor iyo hoosba waa loo soo hadlay balse golihii waa nagaysiin waxaa naga doonaysaa waa matalaadaba u malayn maayo dhalinyarada soo baxday inay dhalinyarada ka dambeysa iyo shacabkaba niyad jabinayaan waxaa hubaala inay qabyo yihiin oo dalkeenna qabyo ku yihiin xeerar badan oo nolosheenna iyo nafteenna saameyn ku leh xeerarka qabyada ah waxaa ka mid ah in caasimadeenna ka mid ah Hargeysa shacabka barkii degan yahay waxaa ka mid ah xeer in loo helo golaha guurtida oo indha indhay nagala joogo oo in badan soo shaqeeyay sidii dastuurku sheegay inaa guurtida waxay ku imanaysaa xulasho laakiin waa in golahani ka hawlgala sida ugu habboon inay meesha u dhaafaan annagu uga mahadcelinayna sidii wanaagsanayd ee u soo shaqeeyeen dareenka aynu ku shaqeyno ayaan rajaynayaa waxaan filayaa aniga iyo intay la midka ahi in aanu ognahay waxa maxamed uu kaaga baxaya u maatsan yahay way ka dhamaaday waqtigu xasan dhuxul aad u maatsan yahay aan waxa agteeda fadhiya Cali Maxamed Yuusuf waxa laga filay way sheegeen xildhibaanada ka soo baxay mucaaradka iyo xildhibaanada ka soo baxay muhaafidka haddaba Cali siduu arkaa afkaaraha mise siduu la soo shaqeeyay oo waqtigu siyaasiga ahaa uu la shaqeeyay xildhibaanadii ka horeeyay ma aha inuu kamid ahaa laakiin siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu shaqooyin fara badan baa ka dhaxeeya xisbiyadana uu ka soo qayb qaatay ku soo dhow Cali Maxamed Yuusuf بسم الله الرحمن الرحيم شنتا دقيقه وحان سعيلها هورتا بل لبد دقيقه دو هره ان ان باك جراوند اما هور دح كدغو ما دام اي دك هلكن فديا او بدن يهين دلين يرو لغا يابو بارلماندا سدح لي او كلا دوون انو سو جوغي سيده اهايين inaanay xogogaal u ahayn dhalinyaradu ayaa laga yaabaa oo aniga aba deemid yara baarlamaankii lixdanadi dibitaatiyaa loodhin jiray xildhibaanada bariga may soo bixin waxa laga soo dooran jiray xisbiyo aad u tira badan oo fara badan ayay ka soo kala bixi jiray marka ay soo baxaan ee ay aqalkii guduudnaa ee Muqdisho tagaan subaxa ugu horeysaba dhamaantood waxay isugu tagi jireen xisbul xaakimka oo SYL loodhin jiray marka baarlamaanku wuxuu ahaa baarlamaan xisbul xaakimku gacanta ku hayo oo ugu jira maamulka ama xukuumadda marka haysa gacanta ugu jira oo taageersan sax iyo qaladba waxa kale oo ina soo maray baarlamaan loo jiray golaha shacabka oo xilligii siyaad baray isaguna ahaa lama soo dooran jirin baarlamaanka ee waxaa dalka ka jiray xisbi kaliya waa la soo xuli jiray xisbigaas soo xuli jiray waxaanay markaa u ahaayeen oo dadku markii dambe u bixiyeen golaha shacabka macni waxa ay xildhibaano u yihiin inay shacabka u tumaan siyaad baro kaliya shaqo kale bay lahayd baarlamaanka kaas oo ahaa ka saddexaad muddadii ay lu dastuurka u codeynay waxayna soo maray Soomaaliland hal baarlamaan baarlamaankaas saddex xisbi buu ka soo kala baxay tirada badan waxaa ahaa labada xisbi ee mucaaridka ah oo markaa kulmiye iyo u cid ahaa shir gudoonkana iyaga helay muddo shan sanadood oo daahir riyale madaxweyne ahaa baarlamaankaasi mucaaridka hoggaaminayay waxaana u ahaa mucaarid adag oo daahir riyale raad kale bixi waay taasi waxay isbedeshay 1910kii markii la doortay ay doorashadii madaxweynuhu dhacday 2010kii
ee ay doorashadii madaxweynuhu noqday kulmiye oo noqday xisbul xaakimka ee arrinkii mucaaradku meesha uu ka baxo 28kii xildhibaan ee kulmiye horta iyagu xisbul xaakimkii bay daan noqdeen nimankii ay soo wada halgabeene u cidee iyaguna 28ka ahaa ee aan xisbul xaakimka noqoni gaar umay bixin oo xaggii mucaaradka oo markaa ududdee u sii socday umay bayrin ee iyaguna waxay noqdeen raggii ay jaanta soo wada qaadeenay saaxiibeen unbay taageereen oo waxay ahaayeen waxaan oran karayo mucaarid muxaafid arrintu waxay ka sii dartay halkaasaa horta intii badnayd ay muxaafid ku noqotay arrintu waxay ka sii dartay markii xisbigii udub ee talada hayay meesha ka baxay oo xildhibaanada ugu tiro badan lahaayo 33 33 xildhibaan markay waxay arkeen xisbigii nimankii madaxweynaha iyo ku-xigeenka ku noqday ay burburiyeen oo gacmahooda ku burburiyeenna arkeen 33 waxay gacanta u galeen xukuumaddii kulmiye laga soo bilaabo waqtiga baarlamaankeenu wuxuu ahaa waxaan ka duwanay labadii baarlamaan ee hore ee aan soo sheegay waxaan ka duwanayn buu noqday oo ah 100% waxay gacanta ugu jireen ee xukuumadda iyo madaxweynaha markaa xilka haya oo axmed siiraay iyo muuse ahaa markay halkaa marayso maxaa uu ka bedelnaanayaa baarlamaanka soo socda aniga ragga afartooda hadalba waan dhegaystay nin qura ayaa halkii aan taaban lahaa taabtay ninkaasina waa xildhibaan guruji dastuurkeen wuxuu ina leeyahay dhismaha qaranku wuxuu ka kooban yahay 3 hay-adood oo kala madax bannaan sheekada aan idinka soo sheekeeyeyna maca baarlamaanka somalilan ee aynu dooranay kamay madax bannaanayn ee xukuumadihii haystay oo wuxuu ku dhammaaday baarlamaankani 11kii sannadood ee ugu dambeeyey in laga maamulo madaxtooyada dastuurkeenna wuxuu ina leeyahay 3 hay-ad oo kala madax marka waxaynu ka doonaynaa oo uu ballan qaaday guruji in la soo celin doono hay-addii sharci dejinta waana ta looga fadhiyo miqyaaska aynu wax ku qiyaasanayno ee aynu ku qiimeynayno baarlamaankanina horta ee ugu weyn waxa weeye inay noqdaan hay-ad ka madax bannaan xukuumadda iyo sharci fulinta labadaba sharci fulinta iyo garsoorka labadaba qodobkan jeclaa inaan ku soo dhameeyo waxa weeye marka ay arrin daran tahay horta dadka weydee maan rag waa mudacayo isdhaliilid iyo inay qolana xukuumadda daafacdo inay qolana xukuumadda dhaliisho inay qolana la xisaabtanka waddo waa caadi laakiin markay tahay arrin daran oo taabanaysa qarannimada oo uu hogaaminayo madaxweynaha somalilan iyo xukuumaddu waxaa laga rabaa baarlamaanku muxaafid iyo mucaadid inay isgarab taagaan madaxweynaha asalaamu calaykum way su-aalahaynu sii wadanaynaa su-aalahan iminku aad bay uga kooban yihiin intii hore hordhacun bay ahayd su-aalaha waxaynu ku salaynaynaa waxyaabaha ay sheegeen iyo waxyaabaha dhiman sidee u maamulayaan khilaafka ka taagan doorashada shirgudoonka golaha wakiilada ee isku hayaan isbahaysiga mucaaradka iyo xukuumaddu inay ka mid noqon doonaan su-aalaheenna laakiin aan u dambaysiin doonaa xagga dambe mari doonaan xildhibaanada iyo mudanayaasha shirgudoonka u tartamaya halka fadhiyaana ay xagga dambe ka hadli doonaan waxaana filaya inuu yahay qodobka ugu muhiimsan ee somalilan saamaynta adag ku leh ee dhinac walbaaba uu doonayo inuu dhinaca kale ka jiito laakiin waxaan ku horeynayaa somalilan waa markii ugu horreysay ee intan iminka baarlamaanada la dooranayay ay ka maqnaadaan haweenku inay doorashada baarlamaanka ku soo baxaan baarlamaankii hore waxaa fadhiyey ikraan xaaji daawuud iyo baar siciid oo ka soo kala baxay gobolka sanaag iyo gobolka awdal way ka maqan yihiin sidoo kale deegaamo
baarlamaanka ku jiri jiray oo Soomaaliland rafideeda abaa golaha ka maqan iyaguna saameyn kara ay ku leeyeen hadaba maxay tahay sida loo matali karo haweenka Soomaaliland kaalin noocay u baarlamaanku siinaya xuquuq noocay ay helayaan qaab noocay baa loola dhaqmaya xeerarkii baahiyoodu sidee noqonayaan xeerarka iyaga ku tacaluuqay u baahan yihiin sidee wax looga qaban kara matalaadoodii xagee ka imanaysa waxaan ku soo dhaweynaya laba daqiiqo kooban siinaya barka jaamac batoon kaalinta haweenka muxuu baarlamaanku ka qaban karaa kootadii ma soo celin karaa ay markii hore baarlamaankii ku horeeyay diideen su'aalahaadu soo koobaya waqtigana ilaalinaya saacadana loo qabto idinku maadsan maasantahay eligaan horta haweenku waa laf dhabarta bulshada waana dadka ugu badan bulshada waan dareemi karayaayo de tartan baa la galay hable aad u qiimo badan oo baarlamaanka runtii kaalin muuqata ka geli lahaa oo daacada oo dalka jecel oo sharaf badan ayaa xisbiyadu sharaxeen laakiin macalasaf may dhicin inay soo baxaan xuquuqda haweenka siyaasiga ah sababahay ku heli laayeen maxay tahay anigu waxaan isleeyahay kow waxa ka ah dhaqanka qofka dumari dhowr marba way dulmanta kow waxay ku dulman tahay dhaqankii soo jireenkeena ahaa ama nolosheenni miyiga ka soo bilaabatay oo xuquuqo badan oo asaasi qofku u leeyahay seejinaysa oo qofka dumar xitaa in la doorto iska daaya inay reey dhiibato ayuu dhaqanku u diidanayay la odhan jiray goobta ragu ku shirayaa adigu dumar baa tahay ka bax waxa kale oo iyaduna caqabad ah dastuurka laftirkiisu qodobka 76aad ee xuquuqda haweenku ka hadlaya laakiin xuquuqda haweenka wuxuu sheegayaa waxbarashadooda dhaqaalahooda kobcintooda laakiin si gaar ah uma taabanayo barnaamijkooda siyaasiga kootada u furi kartaano kootadu qayb ma ka noqon kartaa la diiday markii hore maadaama ay soo bixi waayeen imika horta matalaada dumarka iyo ragabada waxay iska leen 28 ka xilibaan cidda matalayaan waa bulshada dumarkuna bulshadu bay qayb ka yihiin intaan kootada la gaarin gudahooga waxa muhiim ah in aad barigii dowladda aad bay soo safiyo isaga saareen mas'uuliyad in iyaga gudahooga marka hore tashi ballaaran kubcinta muxaahatay networking-kooda teamwork-kooda arrimaha noocaas horta xagga hoose laga soo shaqeeyo cidda dulmiyaysa mid laba la isku khaldaayo waa diinta ay dadka qaar idhaahdaan diinta wax badan dumarka u diidan diinta maaha waa dhaqankeena dhaqankeena wax badan dumarka aanu sameyn marka qorshuhu waxa weeyaan anigu qof baan ahay oo dee 28 kubnood afkooda kuma wada hadli karayo laakiin qorshaha shakhsiyan aniga way ugu jirtaa in la helo kooto ama kuraas muayina maadaama oo intaas u caqabado dumarka haystaan inay helaan oo goobaha talada dalka lagu goonayo ay maadaan oo maasantaan ee laba daqiiqo kaliya haysataa barkhadno ku koobay Cumar Jaamac Faarax arinta haweenka iyo caqabada aynu ka hadalnay horta arinka haweenku runtii wax inaga kaliya nagu cusub maaha adduunka oo dhan dumada xitaa horumaray dimuqraasiga sheeganaya beri dhaweyd ayay ka qayb geliyeen dumarka inay tartamaan wadamada Afrika waxa ugu wanaagsan Rwanda oo 30% ayay u dhigaan dumarku inay baarlamaanka ku soo galaan waa mid u baahan runtii tala qaran in laga yeesho oo miisaaman surka lefti soo baahan markaa in oo laga hadlo waad ogtihiin oo waxa jira xagga dhaqanka ayaa ugu badan waayo xisaabtu haddeerba way siisay platform haween badan bay sharaxday way tartamayeen mushkiladda ugu weyni waxay ahaayeen inaanay dee la mid noqon karayn ninku intuu ordayay ha ahaato xagga maalka ha ahaato xagga kartidu ordayay ha ahaato qabaailka oo gabadhii baa la isku halaynayaa ma geeyaa ma dhaxdin baa mise waa dhalasho oo aanay cid labadii qolo mida ay runtii fursad noocyo si kartaa dhibaan ahaan laakiin waxaanu qabnaa xil dhabaan ahaan arinta ay tala qaran laga yeesho laga hadlo ama ha noqoto in loo xidho kooto wanaagsan oo la islaaf karto culimada laftooda ifta la weydiiyo dhaqankeena la eego mujtamacii laga dhaadhiciyo ay civic education badan u baahan tahay ayaan qabaa oo taladana kuleyba loo batsado ayaan rajaynayaa kuleyba barriirkaas in la dhaafo haweenku waa laf dhabar ay ka mid noqdaan talada wadanka wax ku yeesha waa maasantay xildhibaan Gruchan siin doonaa kaalinta haweenka kusoo dhow xildhibaan labada qof kaliya leedahay su'aasha hadaan ku soo dhawaado horta
عقبات حق الشرعي قاه اما الدستور كاهو دمركينا هاي ستامة جرتو واي سومال لين وحي لنغطي حرية يسنان مجتمع نحدي سامر كينو عضيني دستور لنايا قف ولبو عقول ليين الله طورتنا ندورتو انتا وعي كسيحنا واعر غلطة سياسة دا ما فرصمو اما دقالا اما بلشو كوانا شرعيا نيا دستوريا لو محليي سياسة بلو حليي يفرصمو أنو قومي هيدتك هذا الكلام الله بيا كوتة دم كوتة ذو حنوا قلنا سرع الدرو من أقول سني وحنا مسنا هاي إن ترى نورورة داي مكتور شدا ما تدعها أي ركها الله إيه أي لوجانة هو الشعب كا إيه الشعب هو إنه بتو دورة دورة كرو إن لسيح وتيو لديري كليو أو تمر كمان تفسرحان برينا تفسرحان ساتم هو صباح يعني حقا أحساب تنام فرسما اللوغة بهاي هايو وطن كاكينيا نيكا لغاية أبدا وارو المدحوانا كان نقضي رأي الأوردينكا وحو مروا البطاقيراني هندي الله يرو إثناء مهيمة وحو كشرحا حافظ ويساقو وكسو تشيدو رأي الأوردينكا كبيرة نيروبي قوي إساقا إراني كايسو سارا مركا وحا لغاية أبارك وحا لغاية بهاي هاي ركا حسبيات مدح دكينا إنه يحبلها هالك عدك كل يينا إلا لانتها لصو سارو oo farsamada soo kale la adeegsaday laakiin in khoota iyo wax sharciyeey ni jabinaya lagu meereysto ma jicli deeqabiyaladani kale inuu taaglaanayo mid kale xusid dara waliba laba arin oo khatar ah way nagu soo socdaano beerigii hore daba qadamay nan kale ha jirnay mid tabaqada inuu galayo waynu kala sareynaa oo dhaqaale inuu kala tagi xaqii diintana awl shaafici baynu wadaa iyo madhab qoro aad baa halkaan aanu ku kala fogaano madhab weyn ugu badayeen hadaynu rag iyo dumarna isu kala qaadno deeqaynu dumareerina qabyaaladii kale waxaanu wadanaa marka waxaanu la lahaa dumaro oo toorkan abli way soo wada dhawaadeen labada hablood ee barbara aan soo bixinay kaalinta koobaad bay taagan yihiin hablaha bar hargeysna way la dhawii sanadka dambe wuxuu bay idin ka soo bixi doona si wada wixii ka dambeeya sanadkaana doctor taaban noqonaysan wana maadadii oo maasantahay way xiliban xasan dhul waqtigan aad inoogu soo koob su'aalo badan oo ino hareen kaalinta haweenka muxaad xilibanadiina cusub ka qayb qaadan karaan maadaama goolii dhamaantii ka maqan yihiin ilaahay baa kaliye mahadlee een horta dumarka kootadoodu dastuuri ma aha waana sababta ay xilibanadii naga horeeyay u soo celiyeen een waa la ogyahay inay dumarku kaalin mugli ku leeyihiin een dalkeena waxaa samihiima inaynu fahanno dumarka maxaa hortaagan dumarka waxaa hortaagan caado dhaqan oo guuna oo jiilba jiilku ka horeeyay ka xoogganayd jiilba jiilku ka dambeeyayna si khafiif ah soo meesha ka sii baxsa waxa loo baahan yahay si caqabadaha dumarka haysta looga gudbo haddana xitaa caqabadaha oo imaado dumarka waxa haysta caqabado ay ka mid yihiin in way sharaxnaayeen si fiican bay ololeynayeen wayba naga olola fiicnaayeen laakiin dumarku komediya kuma xidhnay marka labaadna xisbiya kuma sii jirine dantun baa u geysay inay xisbiyada galaan baan dumarka jecelahay way xisbiyahana noqdaan inay ururo sameystaan dumarka u dooda in iyaga laftirkoodu ay dooda qabtaan 28 haween haweena ayaa sharaxnaa saddex baa ka soo baxay waxay taasi ku tusaysaa siday halka ragu u fadhiyaan ay golaha dumarku ugu yar yihiin in dumarku siyaasadda ugu yar yihiin laakiin dumarku waa inaga daacadsan yihiin anuu aan dhiirri gelinaya waxaan jecelahay inay ka qayb noqdaan dunida markaad eegto 24 dumar ee hoggaanka haya Soomaaliland dumarku inta ay qaban karaan waynu isla garanaynaa laakiin waxaa haystaa maadaama ay caado dhaqan tahay ummadina soo bislaanayso waa in xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ay dumarka ruulkooda siiyaan dumarku iskuma codayaan baa la lahaa duurkii dhaweeyay doorashadii ka dhacday waxaa kaloo jirtay mushkilad kastoo ku qasbaysay ololahooga way soo sameeyeen dumarka laftirkooda isku codayaan oo maasantahay ka dhamaaday Cali Guriib aan siin doonaa arinta dumarka ka hadli maayo waayo nima waxbaba ka tegin aad mooday inuu Cali Guriib ku dhex jiray ninkaasina waa xiliban guruji haddana
بل علامه الهي انت الى فردنا وانك كل يرنا قول مركا موضوع كغا دمه دفن ماي هلكاسا كغا هديا سامينتا دورشدان اي كو يلاتاي سامي قيبسغي iyo sidii beelaha u soo kala baxayeen inagu mar dadku gobolay ku eegaa anigu laakiin gobolada aan kuma eega xagga kalena waan u rogaayo reerahan eega sidee u saameynaysa waayo waxaynu isugu haysano saamigu waa reerade ee gobolamaaha arintii gobolada wax iska bedelay ma jiro gobol walba intii uu lahaabo helay intii tira xildhibaan haadi ka soo baxay jirteena way ka soo baxday wax isbedelay waa reeraha reerahana qiyaaskaygu aniga wuxuu ka go'aa isaaq ama beesha dhexe iyo beelaha kale doorashadii 2005tii 2020 xildhibaan bay heleen beelaha kale oo dhami halka 7-10na ay beesha dhexe heshay waxaan aragay ka halgami jiray ee saami qaybsiga lahaa warsayd baa idin la socodday tan la galay 2020 bay beelahi dhexe heleeno feesi dhexe 3 maalmood ay ku darsatay wax ka qaylinimaya maqashay xirras aanooda daba socdoo leey waa xaqay wax ayagii mareen iyo waa la dhacimiya maqashay waayo su'aasha tawaabteed ayay ino sheegaysa sababta cidina u qeylin weyday raallina lagu wada noqday wixii dhacay sababtaasina waa saameynta qof kaliya oo musharaxiintii soo baxay ka mid ahaa oo la yidhaah Barkhad Jaamac Batoon ninkaasaa cid walba ku qanciyey in ay saami qaybsiga reeraha aan reera uun u goonayne laga qaadi karo oo waxaan qabyaalad ahayn la isku dooran karo oo waliba uu noqday xildhibaanka ugu codka badan 2008-ka macallan dheere yeesheendi ayuu kaligii la dheeran doon anuu ninka soo xanqabaa wuxuu u hiidi inagu laata kuna cod bayn siin ama waliba deega wax cod u marsiin laakiin runtii wuxuu u hiidi beesha dhexe ninkaas uu hiidi oo tusay in aan iyaguna istoorin karin intay ku wada ridaan inay Barkhad dooran karaan taasaa kalsooni ku abuurtay beelihii kale oo kalsoonidii siisay oo la inoogu qaylin waayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh way way calaamadu maatsan yahay waanu sii soconaynaa waqtigana way noo ilaalinayaa waxaan jecelahay inaan ku soo koobay imika laba su'aalood oo labada xildhibaan ee u tartamay shir guddoonka laba su'aalood kala weydiiyo Axmed Nuur Guruuje iyo Cumar Jaamac Faarax Xasan Dhuxul Laabsaalax iyo Barkha Jaamac Batoon oo dambeyn doonaan oo laba xildhibaan oo labada xisbiya hadaba maxay tahay kalsoonida uu isbahaysigu ku qabo inuu helo shir guddoonka golaha wakiilada shir guddoonka golaha wakiilada isbahaysigu waa labada xisbi marka la leeyahay ee mucaaradka ee wadani iyo u cid oo kala helay 23 mudane iyo 22 mudane oo isku noqonaya 20 mudane iyo 30 mudane oo helay xisbi xaakimka kulmiye Cumar Jaamac Faarax uu tartamaya guddoomiyaha kuxigeenka koobaad Cumar shir guddoonkii uu laalan yahay maalin walba dood baa ka soo baxaysa aragtii kala duwan baa ka soo baxaya idinkana waa la isku keenaysta xukuumaddu waxay doonaysaa inay qaadato adigu waxa doonaysaa inaad guuleysato waa maxay rajadiina shir guddoonku ku soo dhawo mikrofoonka waqtiguna aad buu kugu kooban yahay nuxur ku taabo araarta gada rutii waa su'aal aad u wanaagsan arintu waxay iska ahayd waxaad doorasho la galay si wanaagsan oo dimuqraadiyada loo galay isbahaysigu waxay helay 20 xubnood xisbi xaakimkuna waxay helay 30 xubnood haddii ay jirayso dimuqraad dhaba daacadnimo golo wanaagsan la rabo waxay ahayd madaxweynuhu haneeyo oo yiraahdo waan idin sii daayay sidee u haneeyo hadalka cadeey oo haddii yiraahdo dee waa la majority ga baa laga leeyahay vote baa la qaadayaa waa laga leeyahay
إنه سيدا وحشرفه هيدا وكهم بليه أو بهشة وسيدا كسيدايو لكن مدعين ومدحوينه إلى هذا وحسيكتي إنه لبيه سيدتك حلدبان أصاب حي حتى إنه وضعهم بليه أو أويره أو لكل ممو أودين وحويره صد إنتي قصوب حد كل مية وكلية أيو الله شري أو هم بليه إسبيجي سبنا شري ما لازم إسبيجي سكلية بالله شري لكن صحاب من أيديك ما قدروا ياشين لما شري لكن ومدحويني قرنك مدحوينا قرن كمركو يهنا أنا قبوا مدحوينا هيجي حلدبان هذه سبالون ها أصاب حي قرننا من متلينا مرك قار سبيده وكتي جسا إنه أنا قلفت هذا النوع يورو نهم بليون السلام بيهاي تسوى مدة مدة كلا واحد عضي إنه مدحويني كتي جي الله لك كلا إنه بلابي أو يارنا يو أحسابتم عارض كتة دو يارنا يو أو ألي ليه هاي هبل وح هيا هبل باينو هيا أدمدو إنه نكي شرفت له محد وجهد سيد تطكي لو عاي عقل جودا لوجو عيار يو أي قدمان الصوت دمير كي حلبان كحتلودي ليو إلا ليه هاي أما العقل لوجو عن هادين يو أما ليه هبل باينو هيا وسير هبل باهيا عقل هبل باينو هيا كين يكا ترسنا يا واي ترسنا يا ترى أن تودي هين وقت جينا ودرينا يو بركة تاس وطان ولا عبدن وابرسون لين هاي بدحوينه سيدي وقبت الدور عبس سيدي لكو أبو رتبية معارضة هان إنو سيدا سمية من عينو عبس نقوم أبو رين لكن عبس دا نقوم أبو رتبية دحا الحمادة قولها قصو صعوتا دي اندر باين قوله لكو ربتقرين ايو لعقل قوي يبسن ايو تدنمو دي الدرون كوزي لدين ايو تاس ايا نكبق اينا نور ور نقوها يسا عمر اماها ما هينا نكبق إنه سك أهلك أقوله ما هينا نكبق إنه هنا نكرسوني ذي هاي صنو يتريد بندد ونفوت كهله إنه لكن وحن والور كقمنا ترح ماذا مدحوينا يحس بجيسة أي وقع عن هذين أيام رجع كصوب أصحاب تمعارتك أي دربة قب كودي تيجودي يدرون كودي بأيدي ليان برينا آنو لأنما لا حساب تمي كرنا تدويني سآنو نقاني أو نقاني نشيل مقاطعي وكعدي وسبحانك كوبي واي عمر حلمان عمر تام فارح أديكم مهتم ما واحد ليه ذي حلمان برش صوت دورتي ودت كيسي دجان كل جا صوت دورتي أو ما دي جيستي إنه شعبية كم تلو دوله برلمانك أيام لا العقبة لقوي يبسن يا أو دمير كسبة ليبسن يا قفل من يسبة ليبسن يا مضاد أو لما معارضة أو إسبهاي سجن كمذا أو لبيه كنت كمدرات إذا كوا يستان كمذا أيات سلا لا دو الله ده ولا يبسن كرامية مضاد ومتاسع وحوي مضاد ومتاسع ما يا حكومة وحيسكت يا حس بجوده إن يوقع عن هاديان ويران يقول الله بار نموت بالصمينية مروا حيكبر الحوصنية قبيالة أو حيلين هذه غير هبلة ونوت ماذا ما كل بعضنا حيكبر الحوصنية لعك وإليهن ود وديك بحضي دين بعد قشي خرش بعد عي وحبا نكاب حرينا وبنتي ما نكوع لنا مروا حي نغون إيسا لبدا الرموض مر قبيالة لقبر الحوصنية مر العقل ليه بالغسينية مر ليه مشاريع بالغسينية يو العقل بالغسينية دين تتكاقي تاسينو مدي ليسا داميركا هي تيضا يا شخص نبدا حلبانك قصوا بحي عود وما انت نانو كبقا انه تي انا سلاهي بدله او قلا حلاله وحكومه له حساب تما سميه اني ما انت بنغ بدله واي كو اوروريان ان انا نقنو غلي صعبك او كشيكيني وان كوسو نقدونا وان حلبان احمد نور قروجي وا ترتميسا حسب كل 100 كترتميسا اي دين وحويان ان الحلبان دي يبسنسان ان العاكو يبسنسان ان القبيارات كولولينسان إن الحلبان الذي قيم كوجي على كسودي بدل إنسان إن الهنين لذين إن حس بجنية مدعوين أريتها سمينيان ضاد هذا محيطهاي محيط سيا ربيتان كاجا شخص جد كدون الحلبان قدومي إن ماذا شير قدومك أرتها إن سد هذا الشيء تروح أنا هاي مش رح تاجن قدومي كحجين كقبادة كلها وكيل هذا صاحب خي عمر ويكير بهذا وحوجي حمد كان بيك الطبع هيا كبير بهذا سين وقنا هاي قلت كين ورد صدق حسبي بقى كتر وشرع يا حسبي سبحان الله يلا قلت كين كتر وشرع هي ما تشلو صدق حسبي بقى قلت كتر قطب خلا بعد كتر وحوي
سيستم كدولة ده إنه لنا هما هم البرلمانتري ورئيس الوزراء وهم الجمهورية ومدحوينه يو البرلمان يو قرطية رئيس الوزراء البرلمان مركي يجيران الدولة البرلمان كتبع سبيض وسبايستانو كلش بالينا دولة ده الجمهورية ندم خام استعمالان لكن حسبك كل مية يعيد ومعارض هذا هروس استعمالي مركم حد يديني مك استعمالان وطني يعيد واحد دي ديا ما شيءين فرصنا سياسة ده دمر صعتر بهاي لكن وحشر يا أول أديك صدمها هبنا كوا لشكرا الله يحسب هوس حوي سو يدي سكران لكن أرين لقط ده كروشر يا معها أرين هندوني أنا ثابتان وحوي وحلوش غين يا قطب كافر يا فرتناد الدستور كثوما لينو شيء سيد شرقتهم صباحا وحن قنايا قدر بخسنا وحن بورنا يا مالك الله بدي استيتك مثلا يصي معطان مركب مدحونه وقد بدي سبب ما يوال باب كبحه نيك وقد وين قلاه وقامين يا وحن بورنا يا مشرحينا كد من اللي بدي استيتك مثلا قف اللي بعده دونه هم بوتاجي يا سيد صاحب كي موديو ماها متى كلاي سيد صباحي سان شرعي هاي السياسي ده وشرو أيوم بحبنا معارض كتر سنة تهريبنا بينا كنا نقول شق شقية. برجع ما حد يقول شيء ده ما حد يقول شيء ده حلبان هذا لك عدي ما حد تهريب يقول شيء ده حلبان معارض تهريب ما حد يقول شيء ده. واحد يقول شيء ده كل هدي أنا صدق هدي حسب مدينة أغلبية قاعدين واحد شرعي ندعم هاي إن اللي بيستيتك مدن السحر ريدة قف واللي بيسوش الروح مدن ياش ساحب بدي أنا وقوان عيو معارض خون بار انت فرصة ماذا سياسة هذا سدي برجي أي كل مية يو عدو فرصة مية وفرصة مية كروا أيو كي بنوا تقوى هذا قال له حبالك اللي بسنية ده قال بتودي كلا نوا تهريب وحسب يدي كلام مهري سنية وانت أصلا محمد سكتشري وي حلمان أبو حلمان قرأ وكيل ضاباتي قبل كمرو تشحمات كصوب حدي شرق دون بدونيسا حس بقى جنوة كدونيسا معارض كنا وضع يدين إسحاب ميانا معارض كعود كدونين إلا الحزب قالوا ما هي استو أغلبية كوفلانة أو أي نكو كدور تاديا معارض هي محافظ واحد دورنا يا متشرو واحد دورنا يا اللي بيجستين تكمودني واحد ديارو اللي بيجستين تكمودني إنا نفوق نعيو إنا ولالك عمر أنا بوسك أكك في عناي أود أنا والله وين وابن تان وين ووو ما صدق حلمان وما سنتاي واي اي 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 احنا هنوقتي صاحب كي عمر تامع دودي سوي ما يقنعين لبا قضب هدو صو عدينا او اي عد هاي انا قلنا اللحو قال بانها مدوال عطيك ريا انا قلنا بريس بليوان ديتين هيتا مدنا لما عطيك ريا وهو ها سوقا لك شبو مصبحا العكو يبسر يوم ملايين كم بحنا ايا فود ورلعك تشيب كيس كشادي وما صابح ده أورت العاج إياه هكبا قنينا ميت بان سدي دنا وحل يا بس كل ميل ما وده شوك تور ناس بس هيكنا تن وقبي على ده وش هيجيو وحنقرا يعني وحكي شراء نما اللي يدي بربرة كصابح أو حسب أو عدبة كصابح أنا وأصدق iyani hargeysa ka soo baxay soo afar maaha afartaasiba u cidbay ka soo baxay waxa la igu leeyahay de waynu arkiye farta loogu yoro waxay soo reer in reer hebe lama tiidin war xaq soo mara nimankaasi markii hore kulmiye inay iska soo sharaxaan waa loo diid u cidba banaanka ka qaatay oo soo saaray haday taas jirto تقيم ككواس إن أنت كله سببها أشياء يي
حلبة جروتي إلا ما شو السياسة حالك لا حد حدا ياعي تأكل السياسة ده هو وحادية هو أنا أقولها لكن تا أنت جارك أصلا ميسا واللي بروح عن كبقية إنا يكين تتاس إلا رجل ما حين يتعب تمر كاتين تا الرير هبل حقن سومريس إنك ورير هبل حقن كتيران ديران دارنا حقنا نمرن السلام عليكم علي هو مهتسين هاي برقة تاعبة طوبة كلمة كسينة يا أدوك سو دوانة يا طوضة شد قدولك محيط هاي ركتنا عدو عادك قبطو عادقو إسباحي سيقى معارض كاميدا حلبانك وقعودك بدن لبيس تيتك بدن إيسو مالا لقد دورتين عا محيط هاي ركتنا عدوك سابسي ولي بيوت كوبي سادقو مهتسن إيو عركتنين إسباحي سيقى يا طوضة هالك تكون عرورنا إسا محيط هاي برطوض ما أصلت هاي محمد وعندنا محل النزاع ضد الشل قدونكم إن أنا حلك إنك كدعين مدحتوا إذا إنك كدعين حس بقدوينا كدعين وح كدعي صبار لما كده حديث وح دورنا يا والله بيس ديت نكاح اللي بان وهل قفوا الشل قدونا أنت سكلح دورتان قفكو قد أدوي لما أنت هدا دهيني وحنسلا يا هاي بان ما إنه مدبلا با مدحونو حيست مددها بشيء ندقرته كوسوس عارم مع أنت كالفرد جا قوله فريسان يوم باكل هيكتا عدة جوش شهيل دونتو إلهي حقيسا كقدرن إنه جونا نوجان دون وحنسلا يا هاي أنا جو احترامه هيا أقامتا كرتدا مبدأ أركتدا أي حمبارسينهم اللي بعنا ده هن تان كأركي إنه يشرق دون dalka iyo dadka iyo diinta u dhaaran doonaan wax badan u qaban doonaan horta dooran doonaan ayna ku dooran xisbi ayna ku dooran xukuumad iyo xulafaysi kale maxaa sawlaya iligoo meeshan masuuliyadda taala ma aha mid miskan caawa lagu falanqeynayo iyo mid madaxtooyada lagu goyn karayo masuuliyadda meeshan taala iyo masiirka mudanayaashu xambaarsan waxa weeyaan هو يدا ملع ذا فرده البلاد الله يدا عشور تلقى قاضي هو يدا قبيلي أريك كل قنيسة أما أدوينا أريك كل قنيسة إلمه دون تبريسير عاد قاضي يدا سجال بلاد كشرتا أو بلا إم سي إتش برتا لوجو جينا يبريسير عاد هل دبان ندي نلش يدا كهد لها عشور تدو ولالين لها حير الكسو سعر لها هيدا الحكومة قال حساب تم لها ee masuuliyadda ku dhaaranayeen ee dadku codka labada habeenimo kiyugo u galayeen badbaadin laha ayaa baarlamaanka laga rabaaye laga ma rabo in la yiraahdo isbahaysi baa qaadanaya iyo Umar baa qaadanaya Ahmed baa qaadanaya Cali baa qaadanaya waxaan ku rajaynahay isbahaysiga sababta keentay waxa weeyaa 10 sano u dambeeyay xukuumadda kulmiye talada dalka haysay ogaalkay urinta xeerarka taabanaya nolosha bulshada saddex xeerun ba baarlamaanka gudihiisa ka fulay inta kale xukuumadda kaga imanays waxaan ogaahay madaxweynuhu maalintii yimaado inuu qudbadeeyo ama silayaha ama muusa hado banaanka bax oo la oran miisaaniyada su'aala aan laga weydiin oo aan xildhibaanadu ayna dareenka shacabka ee dhabta ayna qaadi kare waxaan ogaahay khayraadka dalkeena in wasaaradaynta iska bixiyaan dad ajnabi imaadaan macdanteena bilaash ay ku gurtaan oo baarlamaan la xisaabtamayaan jirin masuuliyadda baarlamaanka suugaysa waa tu kooban shir gudoon sababta markaa isbahaysiga keentay aan doonayaa bartayna dadka iyo Soomaaliland boqol soo koobay waan koobayay iyo soo koobay iyada oo koobayay sababta isbahaysiga keentay waxa weeyaan war ma haboon tahay baarlamaan sharciga ilaaliya ma haboon tahay saddexdan dhaadhaare isturjumaya qodobka 77aad firqadiisa labaad la leeyahay waliba awooda koowaad firqada labaad ay sheegayso awooda koowaad inay xeer dejintu iska leedahay cid madaxweynaha iyo xukuumadda xakamaysa cid dalkan iyo dadkan u tudhaa ya inoogu haboon sida wax loo qaybin karaya dawladdu maamulkiiba haysataa maaliyadiiba haysataa madaxweynaha haysataa militarygiiba imkaniyadki wax kasta u fududeynay ba haysataa maadaama dad aynu ka soo qaadanay codkoodi sideenu dadkeena wanaagsan aynu u saari karaynaa miiska oo baarlamaan xisaabtan keenay karayo hintan iyo inta ka dambaysaba mateli karaya sameysho ma karay weyn isbahaysigu yahay ma aha jicleysi reebana la jicleeyay reebana la naciib yahay iyo dibaanayba xamka waxaan islaayahay waan urinayaa way anoona faanin
bartan madaxweynaha waxaan ii kaadi madaxweynaha waxaan si sharaf loogu xusanaya madaxweyne doorasho qurux badan baad qabatay taariikhdu aday kugu xusaysaa adigaas kale ka xistiimayna siyaasiyiin oo ku kala duwanahay laakiin doorashadii doorasho qurux badan oo libinteeda lahayd baa imika shirgudoonka ila ma yareysada ka daayo waynu soognahay waynu soognahay ilaahay wuxuu yiri wala taclamuna naba'ahum ba'd xin soomaaliland way ogaan doontaa cidda aqlabiyadda leh banaankiiyo baarlamaanka madaxweyne isugu keenkeen anigu doodeedu waa intaad baasan way barkad ma barkad microfoneka hayso su-aashaydu waxay tahay waxaad tidhi dadka wanaagsan ina meesha geyna labiyo siddeetan xildhibaan baa tihiin doodna way idin ka dhexaysaa waana mid siyaasiya doodda axmed nuur guruujina waxa weyaan saddex xisbiun inay siman yihiin midna aanu aqlabiyadda lahayn duuna duray isbahaysigiina ma waxay adiga marka aad kala saaraysaa ka wanaagsan iyo ka xun inaad kala wadataan isbahaysiga iyo xukuumaddu maxay tahay su-aashaada hadalka cadee waxaan uga socdaa dilabiyo siddeetan xubnood wax dooranay bilowgii baa aniga ku furay way waanu dhaarannaa dhaar baa meeshan taalle mar labaad baan kugu celinaya danta dalkiiyo dadkaa lagu dhaaranay yaa hogaamin karay baarlamaanka noqonaysa ilaa cod baan anugu ku fadhiyaa dad baan wakiil ka ahayo soomaaliland baan wakiil ka ahay way ilaahayna maalinta qiyaamaha hadda codkan wuu iweydiinayaa shacabkan cadceedda ii taagnaa waa lay weydiinayaano qof anugu anoona cidana ku ixtiraamayn cabdirasaaqna ku ixtiraamayn cumarna ku ixtiraamayn markaan golaha yimaado qofka isa soo sharaxeen u arko inay soomaalilan ku weyn tahay inuu qof qiimo layahay oo qiyam layahay qof annagana hogaamin kara yahay baan horta dooranayaabarkad su-aashaydaan weydiiyo madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu yaasiin maxamuud xiir farato nin soomaalilan ku weyn yahay marka yaasiin baa dooranaysa adu anu qof islaamaan ahay islaamku saddex shardun buu eegaa qofka aqoontiisa awooddiisa iyo ammaanadiisamayaan dhammeeyo meesha cidda imanaysaa markaad leedahay maxaa la kala dooranayaa qolada kulmiye waxay keentay xildhibaankoodii faratoon annaguna cabdirasaaq baanu keennay anigu imikaan soomaalilan u caddaynayaaye yaasiin faratoon waa nin odaya laakiin nasashu u baahan yahay waa waqtigii nasashada oday hadday iminka la odhan lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada kulmiya wuxuu keenaya axmed nuur gureeje dee nin isku filaanu nahay oo sharciyaqaan oo dhallinyaro hogaamin karaya oo dee guddoomiyaha golaha isagaaban siin lahaanu oo dee ammaanan wadaa marka anigu cabdirasaaq taan ku fadilayaa waa taa waad mahadsantahay way waxaan siinayaa xasan dhuxul laabsaalax oo xisbiga kulmiye ah doodiisa iyo dooda barkhadna balaan isku eegna insha allah waan soo dhoweynayaa ilaahay baa keligii mahadleh waxa laga hadal ma dheera xildhibaanka hadlaya aynu dhegaysano aragtidiisa siyaasiga ah ee shirgudoonka waxaa laga hadlayay shirgudoonka golaha wakiilada kulley toole sida aynu ognahay xisbiyada kulmiye waxay u taagan faratoon cabdirasaaqna xagga kale u taagan yahay labiyo siddeetanka mudane golaha yimid baa dooranaya kii ilaahay u qorana wuu imanayaa waxaa laga dhur sugayaa uun marka uu madaxweynuhu soo saaro bisha gudaheyga maadaama maxkamaddii ay ku dhawaaqday in xildhibaanadu fadhiistaan ninka ugu daadaweyne hogaamiyo siduu qodobka afartan sheegayo ama xeerhoosaadka golaha wakiiladu laakiin waxaad moodaa in fahan qaldan laga haysto saaxiibaday baan maqlayo marka laga hadlayo faratoon iyo cabdirasaaq inta badan waxay sheegaan in cabdirasaaq ku haboon yahay sidii barkhad sheegay in ninka la yidhaaha faratoono uu nasasho u baahan yahay horta inagu miyaa layna aqoonsaday cabdirasaaq uu firfircoon yahay baa laga sheekeeyaa ma maratoon buu ka qayb gelayaa maxaad uga jeedaa maratoon buu ka qayb gelaya yani ma orod baad leedahay maxaad uga jeedaa su-aasha cadde xildhibaan adoo mahadsan cabdirasaaq inuu cabdirasaaq ma durayo runtii inuu dhallinyaro yahay inuu nin wanaagsan yahay inuu firfircoon yahay baa lagu soo celceliyey way marka haddii orod loo baahan yahay cabdirasaaqna geyno orodka inaga qayb gale laakiin waxaa loo baahan yahay isku hayn labiyo siddeetan mudane oo labiyo siddeetan barkadda meesha jooga yaa isku hayn karaa waxaa isku haynayaa nin dul leh wax badan usoo joogay
دستور كان نكلا إلى محاذا فرطهم وكقرأي وحبو كقرأي لحج على فرط بدن بدل كان كلي أهل وهو يارك تاسان نكوحو لنا قضب ككلام حمد عندون يانا صحو حل بان هذا صاحب بدأ يوحكو العليا العقبة كل مية بحنا يا عجيب العقتن لبحنا يو ورنوح اللي حل بان هذا معارض كعيدة كداية يان لقو قفي ilgo waxa weydiinaya qiyam kooda waan ku siinaya microphone waan ku siinaya umar adaa adaa u jawaabaya waan ku siinaya waan ku siinaya su'aashaad wad weydiin doontaa waan ku siinaya oo ana ku siinaya umar taama way waqtigiisa dhamaysto ali isoo noqo aynu ismaqalno aynu ismaqalno aynu ismaqalno way xildhibaan ku soo dhawow xisbiyada mucaaradku arinta lacagtaad ka hadashay ee laydu ku eedeynay xisbigiina kulmiye inaad siinaysan xildhibaano mucaarada waniyo shakhsiyan anuu meel lagu bixinayo lacagta iyo cid bixinaysa afka mucaaradku way ku jirtaa hadii jirna way ka hadlaan xildhibaano soo daalay soo tartamay inay hoggaamiyaan golahan iyo inay ka mid noqdaan iyo inay wax saxaan in la yiraahdo lacag baa la siinayaa meesha ma qabato hadday dhacdo ol aan sidaaba ay ku soo celceliyaan markii hore aanu karaa ayay ka xulashada ay waxa xumeyd mucaaradka hadiiba laga yibsan karo ama laga kaxaysan karo maxay ku soo sharaxayeen Umar baa ka jawaabaya way Umar taama faarax maxay ku soo sharaxayseen hadii la idinka yibsan karo ama la idinka kaxaysan karo xildhibaanadaad ka warwareyso ad walaaca ka muujisay markii dhaweey horta waa runtii sabab waxa weeye intaan su'aasho weydiin waxaan jecelahay inaad ka jawaabto taa horta waxa dhacday waqtiyadii ugu dambeeyay inay dadku axsaabta oo dhan wada tagayeen way dadka badankoodu hadda naga tagaya waxay ahaayeen dad kulmiye markoo hodeeriba ka tirsana oo ka soo waayay in ay platformkii ka helaan iska sharxaan dabeedna haddana xisbigana yimaadeen inkastoo form laga saxay commitment oo lagu dhaariyay waxay ahayd markaa qofku inuu ku adkaado oo yiraahdo principally anigu xisbi baan ka soo baxay body line policy-gii baan ku dhaqmaya cid uu soo sharxayaan u codeynaya waxay ahayd inuu adkasto oo ku adkaado laakiin culayska ay xisbiga xaakimku saaray ayay tani ka mid tahay aan fahanka ku soo dhaweeyay ma waxaad leedahay xildhibaano markii hore aragtida xisbiga kulmiye aaminsanaa oo xisbigii fursad ka soo waayay oo xisbiyadii mucaaradka ay yimid ayaa imikana aragtidoodii dib ula noqonayo xisbiga ay fursada ka soo waayay qaar ka mid ah dib ugu noqonayaan doodaadu ma taasaa aragti oo lama noqonayaan qofka wuu ka yimi waba ka soo leexday xisbigu commitment la galay form buu saaxay dhaar baa laga saaxay haddana markii ay timi waxa weeye eedaas oo dhamaale xisb xaakimka waayo foomkii caawaban soo ilaabay inaan soo qaaday qof kasta commitment waxa la waraaqaha laga saxay xisbiga ku biirayo inuu xisbiga joogayo inaanu ka tagayn inuu codeynayo siyaasadiisa laakiin waxa bedelay waxay noqotay cadaadiska kaga yimi xagga xisb xaakimka iyo dadkoodii waay u yimaaday cadaadiskii lacag baa laga hadlo lacag baa ugu badan marka lacagtiina way dadafeeyeen oo waa ku diiday ma waa lacagta iska badaa laakiin xitaa sida loo influence kareynayo way anigaygana la yimi iska daa wax kale leegu yiri deyn baad soo gashay waad soo daashay waad deeg baxday waxaanu ku siinaynaa waxaanu ku haynaa gudoomiye ku xigeenkaanu ku haynaa magaciisi baad ku xigaysaa ma kulmiye ku yiri kulmiye anigaaba kulmiye la yimi ka diiday بكل صراحة وحكو عوية وحاني وحلا قرينا يو أو لقرينا يو بينا معها لكن سؤال كلام ويدين يا صاحبي وحق ما دولي أي يرقر الله أي ويدين كما وحن ويدين يا قروجة آد بوم هاتسيا ومرشح حسبك كل ميونا مرشح كيها وانا ترتمي سانا وانا ترتمينا لكن وحنو قاين لقا قورو لباو عدا لقاتي حسبك كل مية محايو قا قورو حسبك ودي يو كادرين تو دي وقادم وين قروجة وكالي iyo raggii ka soo baxay ee aqoonta leh ee kartida leh ee xisbiga muddada ku jiray oo ay u qaadanayaan dad ay xisbiya kale ka soo qaateen su'aasha aan weydiinayaa tartan ku idin dhexeeyaa adiga guruuj aad u kula tartamayaa manuu sheegin meel xisbigiisa uu ku qaatay laakiin isaga ka jawaabi doona ma laab salaax baad weydiinaysaa su'aasha laab salaax baan weydiinayaa way waan isugna xumaan oo kala qarsoon waxay qaateen laba ucud ka soo baxay ayay farsiisa ka dhigay ku qaateen iyo ku xigeen guruuj ka jawaabaya guruuj maxaa loo qaadan waayay raggan han kale
talacagtan waxa ka jawaabay nalaab saalax ma kalmadda kaaga banaan maxba kugu haray xildhibaan dhuxul horta dadu yana inaga noqon ila muran way cumar uu inaga waran yahay wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa lagu siinaya baa laga yidhi waxaan filayaa inaan cidina xisbi maxaafiyadiidiin oo jaga intaa laga bixinaysa laakiin guruujaaba sheegayo qorutiirka dhacay buu horta xagga cumar u tagay iyo xisbiga wadani intaad halkaa u baxdeen ayay idin soo dhigeen haddana xaggan kale sidaa sheegaysay dee xisbiga ucidun baa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u jooga taasi horta waa tagudirtay idinkun baa xisbi ahaan kala baxay laakiin haddaan soo baxdo annagu waabanu kugu ducaynaynaa inkastoo guruuji siduu sheegay yidhi dee anaba kaaga habboon taasina kaftan haga ahaato midda meesha ku jirta waxa weeye horta nin ninkaa xigiya hawl ninkaa xigo midna laguma degdego afartan xildhibaan waa xildhibaanada cusub bay ka mid yihiin dadku aad bay u tuhmayaan meeshana waxay ahayd un maxaa laga filan karaa arrintan inay shirgudoon kusoo koobno ma aha kulley tole shan sanaan isor fadhiyeenna siduu caaliguray sheegayna kaala ila muran iyo golihii sacabka yaana arrintu inoogu ekaan xisbiga kulmiyo waxaan aaminsanahay inuu xisbi giyaadiida yahay nin weyn soo sharaxeen guruuje u tartamaya meel aanu kusoo bandhignay labada kale ma jirto laakiin dimuqraadiyadda ka dhex jirta xisbiga kulmiye ayaa hanka labada ninba cadaynaysa kii xaquulan oo soo bixi doonaa iyagana waxaan leeyahay soo barbaara soo dadaala adoo mahadsan cumar barkhad caabatuun baan siinayaa microfoneka barkhad kusoo dhawow waan kugu soo noqon doonaa adoo mahadsan waqti dheer baynu qaadanay isagaa xaq leh xildhibaan barkhad baan xaqiisa siinayaa isagaa muddu dooda ka maqnaa kusoo dhawo barkhad adoo soo koobaya intaanan caliguraysiin kelmadda u dambaysa shir guddoonka oon dooda su-aalahaanan u gelin aragtida ay ka qabaan xildhibaanadani dooda shirgudoonka idinkaydu kusoo wareegtay iyo tan aad u aad ka qabto faratoon iyo cabdirasaaq khaliif ma kelmadaad ka odhana saamise waan kaa gudbiya may waxaan horta weli doodeennii waxaad moodaaye makeenay maxaluuli saaciba kusoo ururtay shirgudoonka way waan ku celinayaa in shirgudoonka miiskana lagama gooyo madaxtoodana lagama gooyo baarlamanka laga goynayaa iyada iyo cidda la dooranayba sharciyadda marka la eegayo taasi waa taa waan jeclahay filashadii dadkaasi caawa dhambarteena ugu taagnay malaayinkeena daawanaya baarlamanka inaynu dib ugu noqono waad mahadsan tahay waan gal su-aal waxaan doonaya bartaadeena hal aan kala rafaygalo way xildhibaan kulmiye ka soo baxay waxaan anigu bilowgii ku dhuftay 10 sannadood baarlamankeennii waxa lumay isla xisaabtankii 3 dhadhaare dowladnimada weli u aragti inaynu ku hadalno isla xisaabtan sharci dalkan iyo dadkan maxaa laga qabanaya yani doodeenu faratoon iyo cabdirasaaq ha dhaafto iyo cumar iyo garuujo iyo cali dooda waxaan doonaya inaynu ku soo celinno nimanka kulmiye ka soo baxay waynu tijaabinay baasha imika guddoomiye baarlamaan ahaa ma waxa dadka aynu ka dhaadhicin karaynaa xubin kulmiye ka soo baxday baa ajandayaasha xukuumadda baarlamanka intay sidaa u kala goysa oran karaysaa war waxa lama noqon karaynaa la dareera su-aashu waa taas filashada baarlamankan waxyaabaha kalsooni darrad imika 3 dhadhaar ee qodobka 7-30aad sheegayo garsoorkii oo kale madax bannaani garsoor in la helo nolosheennaa ku dhisan cidda garsoorkii badbaadinaysa ee xasaanadiisii ilaalinaysa ee lasoo marinaya ee xukuumaddii dhexeyir ku odhanaysa waa baarlaman dhisan oo sharcigii garanaya waa inaynu helnaa guddoomiye maxkamad sare iyo guddoomiyeyaal maxkamadda sare ka tirsan oo siqiya kalsooni isku qaba madaxweynuhu aanu farta ugu yeedhi karayn anu oran kale caawaan ku weriyey beri baan ku weriyeyo baarlamanka lasoo marinayo baarlamanka waa wuxuu qabanaya waxaan doonayaa tan labaad markaynu ka hadlayno arrintan ah war xildhibaanada sharaftooda iyo karaamadooda ha la ilaaliyo
لمن ها حلبان بس سد حوله اللي بسنية أنا جو عرضك يا شرف ت الله بدن حلبان يكو كلاينا جم قنبرت كمان وافلا جدا من افلا جدا نجمنا جيا وحن الله النهاي كرامة يا شرف ت حلبان ندوليهين ورمبادي بحمبرسيهين ماديات كي مالية أمة دخل حيسا اللي جو بايع ياها اللي جدها وحن شرف تركوا تهد حسب جا كل مية ثانو أنا جو يجي ما نطرنا لنا وكريدت كحسب جا إلاليه حن عنتظر نوعنا كداية وحن كوك بجبينا يا صاحبك يا أبو صالح يا وحود صوبر بارع عمر تابع وحوها حقيه سياسة حسب جوجو هنا سمعنا لو لود ولدك على جريوية أنا قلنا تمان سنة كتير يا أبو صالح بيجي قلنا تسوق عطين ولا دروس سياسية دكابة هذا نجع إنه هذا صوبر بارع way umar waan ku soo noqon doonaa waan ku soo noqonayaa umar waan ku dari lahaa waan ku soo noqonayaa mowduuc kale galaya may waa tan mid la socota weeye way soo koob su'aalano in isugu yaan dhow saaro ali baan doonayna ku celiyo qof waa soo koobaya waxa weeye marka laga hadlayo 28 ka xubnood marka shirgudoonka laga hadlayo 28 ka xubnood waxa loo geeyaa baarlamaan xubno ay noomineed gare magcaabeen xisaabta qaranka ee jirta tusaale ahaan isbahaysiga labada xisbiga koolajka sameeyay way soo gudbiyeen cidii ay u noqon gareeyeen ay miiska geeyeen laakiin kulmiyataan haysana wax weyn ka hadlaya nomination kooda uu cad yahay Mr. Faraton labada kale ayuu ka qaatay xisbiga uu cid iyagu baana miiska tagi doona laakiin su'aashaydu waxa weeye laakiin adigu ma Umar ma waxaad leedahay xisbiga kulmiyoon ku dhawaaqay ban aanu ugu dhawaaqay labada xildhibaane uu ku xigeenada ka dhigay inay isagu mu sheegine haayo eegidinka isbahaysigu idin sheegay Faratoona uu sheegay kulmiye labadii kale wali gacan uu ku jirtu ka dhigay marka waxaad leedahay ana yeedinayo oo inuu labadii kale sheegay ana yeedinaya adoo isbahaysiga horta waxa yiraahdaa Soomaalidu madala marxaatiigu waxa loo jiray waxaan marxaati idin ka dhigaya durba ogaa doonta ha inuu kulmiyo soo magacaabo laba wacida markay dhacdayno haato marka uu ka tagayna ragii markay dhacdaha markii gurujo kala markay dhacdayno haato gurujo markuu ila tartamayo ku faraxsanahay miiska in la wada gayo haduu iga helana waa inuu aniyay laakiin in laga tagayo niman wacida la qaadanayo ayaanu go'an waad maasateeliya Soomaaliland way way gurujo doon inaad ka jawaabto way ha man manu dhiba xildhibaanka way ama waqtigaan diin ilaalinaya oo maasintii wanu dhiibaya xildhibaanka saaxiibkay barkad wuxuu sheegay in qof kulmiye kamidii aanu wanaagsanaan karayno aan amaanada loo dhiibi karin saaxiibkay Cumarna wuxuu sheegay inay xisbi ahaan dadkoodii sharaxnaa ay dhaariyeen horta qofka wax dhaar ka weyn lagu aaminay ma jirtaa waxa saab TV barnaamijkii culum musharaxaaga ka sheegay in la dhaariyay oo nootaayo laga qoray dad xisbigooda wada kuwa la leeyahay waa taariibna kuwa sheegay ba kamida horta qofka mas xisbiguna ma xidho dhaarta qofka xidhi weydana wax kale xidhmayna shakhsiyadii sabarkada wada marka waxaan ku leeyahay qof kulmiyo wanaagsanina uu jiri karaa waa nagaaba wanaagsan qof uuda oo dhaarta ay sheegayaan ku istaag waayay nawa ka saaxiibka Umar ka cabanaya halkan uu leeyahay saaxiibka Umar Sooma anagu waan soo gudbineyna Umar waxa uu leeyahay final ma aha bari aad u barxadisay soo taaga markeena golaha kalo isagaa ba gudoomiyeenimada cid kaaga dhawey maxaa u diidaya waxa xisbiyada ku heesiyaan sharci ma aha marti sharaf taalkooda fadhiisanayaan xubnaha xisbiyada kamidi inaga yarintan inoo taala aniguna sidaa aad sheegtay waan taaganahay inaan ku guuleystana waa laga yaabaa haddaan geeg guuleysatana sidaa aad tiri waan kuula shaqeynayaa ayaan kuula shaqeynayaa iga niyada waan ino golaha oo maasintay aad oo maasintay way Soomaaliland 10 sano u dambeeyay yar ba qolba doonaya xusuusiyo 10 sano u dambeeyay su'aashu Cali Guriid ay ku socotaa waxa la furay 2010 ka dambeeyay xisbiyada oo urur loo furay oo laga dhigay 2012 waxa baabaayay xisbigii udub ucid iyo waxa soo haray kulmiye iyo xisbiga wadan iyo halka ka soo baxay taasi waxay keentay inay lumaan metelaadii xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliland
أي أكل فريين معارض يا محافظ يا سلسة حساب تنكا وهل كي دودين وافق سنتعي إميكا يضو قولها نعسوبي هاي وحا ملمريي قولياشا كالدوان وعبد غادر إندي نروح اللي بان هالكا كسين دون عبد غادر محمد حسن إنتا نسينا على قريه نكوه رينيو إن لدوني إلا فروق الرضي سياسي ها dibaatadi ka dhacday in la isla xisaabtan laana ay ka timaado golaha wakiilada hore ma ka dhici doonta golaha wakiilada hadii uu radi la furo oo xildhibaanadii ka soo baxay saddexdan xisbiga imku ay waayaan matalada ay ku matalaan sidii ku dhacday saddexdi xisbiga hore arintaasii khatar ma ku keeni kartaa isla xisaabtanka Soomaaliland iyo xildhibaanada iyo golaha ee xukuumadda inta aanu gelin horta shir gudoonka la isku maan dhaafay in Umar aan la kaftabe waxa uu dara inuu gurijo tartamo waan rumaysana oo waan la qaba in kulmiyeena uu soo qaadan doono iyagoo aan xaqqa gurije xaq u lahayn inay u diidaan haddana inay jecel yihiin si ay u kala qaybiyaan mucaaridka inay soo dhigaan laba musharax oo xisbigooda ahayn xisbigii ay ka soo baxeen aanay heshiis ku wada gelin oo u cida inay soo dhigaan maalin hore la weydiiyo waxaan sidaa ilka han ligliganaya ay xildhibaanada u cid ligliganaya waayo markooda hore aanay xisbiga ka soo jeedin marka gurnaadkayga arinta dhex ka noqon waayo dhexdhexaad nimaanihi iyo ma fiican golahan sidan loo kale leeyahay 2019 ay mucaarid ku leeyihiin sad ka soo baxeen sadna ay ka soo baxeen xisbul haakimka inuu noqdo golo uu hoggaamiyo muhaafid oo kulmiye hoggaamiyo oo xisbul haakimka iyo inay hoggaamiyaan inta tirada badani dhinaca ay ka soo baxeen oo uu noqdo mucaarid gole muhaafid qoyar socda oo macquula oo dad isku wad leh oo mucaaridka ka soo baxay ay hoggaamiyaan waxaan taageersanahay ta dambe waayo ma kala jecli shakhsiyaadka laakiin waxaan u arkaa inay dantu sidaa ku jirto mar haddii aynu madiyaas ka dhiganay waxa aynu u baahanahay koobaad ee uu baarlamaankan cusubi inuu kaga duwanaado kuwii aan soo tiriyay ay tahay madax banaanidiisa inuu ka madax banaanaado maamulka iyo fulinta inuu ka madax banaanaado dee hadduu isla sidii dhaqankay noo soo ahayd ay iyagu haddana hoggaamiyaan anigoo bikulli ixtiraam ma aqaan anigu cabdirasaaq laakiin waxaan dhaqanaa yaasin faratoon waan soo shaqeynay waa nin qiyam leh waa nin akhlaaq leh waa nin waayo araga da kasta uu yahayna waa nin aan hubo in oo aan ku kalsoonahay laakiin dee sadan xildhibaan buu xisbigiisa ka soo baxay marka inuu hoggaamiyaan kuwani waa noqola taa horta furitaanka ururada anigu waxaan qabaa inay yoolbaar tahay rabo uma qabo waxay yoolbaar u tahay xisbiyadan muddadoodii liisanadoodu waxay dhacayaan waxay dhacayaan December 2022 intaas ha la furo marka haddii xataa la furo waqtiga la tartansiinaya ee ay bedeli karaan kuwa cusub kuwa soo baxa waxa weeye December waqtiga xeerkan la sameeyeyna ma cadaynayo ha horta xeerkani ma cadaynayo ha xeerkani ma cadaynayo in halkii 10 sanadood hayd 9 sanadood laga dhigay oo December tan ay noqonayso ilaa way ka dhigi karaa baarlamaankan hore iyo kanaba laakiin ma cadaynayso intaa waxa ka horeysa in guurtidii la doorto waxa ka horeysa in madaxtooyadii la doorto wixii ka dambeeya xataa iyagoo ururadu furan yihiin ayaa doorashada madaxtooyada la gelayaa laakiin inta gelaysa waxay noqonayaan dee saddexdii xisbi goorta la tirtasiinayaana waxaan qabaa inaanay isla December noqon karin oo waayo December waa marka madaxweynaha la doortaa oo xilka la wareegiyo marka
معناها او سمين ايو حير كان فوردين امنت كاللوغو سمي انا هين ان لغا قوري ورردي كسو بحجري ترتنكا قلياش الدقاك انتا سوقنا انتا لغا قوري ايو بحير كاسي نور شيغيا وحي كالوا سدودي حلبان عبدالقادر محمد حسن او ستار ووركي ستار وور مركز مغشان اندى الحسطان مركز كلمة باسين دونا وارتعاو فرحات بايهي تاهي انا اندود دان اذي كلا غايب قلو ان لما انتينا قفو البهال كيسا كسلام يا ايتيت الكيسا مدوا سحيطان الى بناد لبان هو هذا الكي هدين ليسيي صاحي بدأ اذا انو بري كليقا نقول انو انا تلماما بان شعري كو هرت مجا بارلمان ليرا لبق قلا ليرا حد يروح واحد يكمل لي قلاها بارلمان كا قلاها بارلمان وار قلاها وكيلنا ده اللي يدير هذا قلاها بارلمان كو وار لبق ده قلا ايه جور كده يه وكيلنا ده شارع ده الله ينو تلونينا واتلمان يدمين استشالي وا ورده واحد واحد لجوج جلي وليين مركان واحد نشعل هاي أنت أجار إنسان ماشي أو حقر إنسان حيروسات كيني سماي إنسان دارا إنسان إسبرا إنسان قديا دين سماي إنسان وحق الدين ماشي يلا أدو إيمان إنسان إن إذا الميديا كورسيني ماذا شيء هذا السكتان أنت عشان هو يقدر دارا متكفتنا هو الراعين يوم وحن مغلي العقل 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 ورماشي أنا غيرين هي ما يواركتين قلها ورتم ما يركتين أنا يقول السلامان وقولها النجاح هو عن طراب كميش كفه وتقني كانوا هذا اللي بتقولي أنا كهل اللي ما أنت نكهي إسلال عقب موسى بحياهو إلى هاي هكاسوسي وتصور وحلا جاي أبا إن عاو إذا ما ذكرك وبيبيو يبي هذا سورة قلبكم إن أنتي إن هذا هو تكثر أترى هذا سكول نور سويدين لسه لكن إذا والله الله باتن دولار لو جت سوق هذا إنه بالبر راعي دولة دي هو ساكي هلا دولة دي هو سفر بدنا إنتاس راعي معارك سماي بدنين إذا والله مراد بكرهين لكن كذا دورنا اليوم أنا وان هو في الصحية كذا سوق هذا لكن وحكة وانا أقسم بكيه الإنسان قرب ما كيه الإنسان إسكولا كيه الإنسان إذا ما كيه الإنسان وحياة بنا كذا كيه الإنسان هذه آه أدوم حسنتي وين سلامي واي وحن وقت واد بينا وقول ده راضي وحن كعشرة ضينا ضاد إذا كحدو أو إنما ذنوا إلى هلين ساعدنا بيدافتي وحن نسينا يا سؤال كومن هل مربان مر كوري نسين مر كلا وانو يدي كعلين وحن نسين كونة دح كونة وحبا يستدمنا عدي فرد دواه فرد كوي لا يو قرم قادنا يا مر كواد ما نسين وحن نسين دونا حبلا هنا وحن نسين دونا حبلو قعنت هاتاقان إنما بانوغو هرسين يا إنت دون تاعت مايكروفون كوب جين انتا كوتا دي حبلا همولي وضا marka bal shaqada xuquuqda ka siiyo raayigii waan igi hore u sheegay way walaal su'aashaad oo toosa magacaagii su'aashaad oo kaliya horta su'aasha koobad waxaan weydiin lahaa laab saalax talaan weydiinay waxa weeyaan hadalkiisu wuxuu eeg yahayba shirgudoonkii imika inuu dooran yahayba siduu sheegayo madaxweynuhuna wuxuu in badan ku celceliyay inuu soo dhisayo xifratoon way ma kale eego xeer hoosaadka sharciga uu yeelay baarlamaankan waxa la sheegayo odaga ugu daadan weyn leh way in la doorto xifratoona maadaama uu weyn yahay in la doortay anuu waxay ila eegtahayba imika in la sii doortay sharci iyo sharci laanba way dadana jawaabteedu waxay noqonaysaa may wax walaal adoon maadsan ma doonayo way su'aashu gal xildhibaan kuma oranayaa si waa la doortay mucaaradku ma oranayo waa la doortay hadalkiisa laakiin sidoo kale ayaa sheegay sidoo weegiyo miyirnama sameeyayso su'aashaadu gal su'aadaba in dadana waxay sheegayaa su'aashan doonayo waxa weeyaan maadaama oo inuu nahay dad qaran
فرس مولا يرد وسكر يا هنمر ناين وصعنا محادي ذي إن لقى تناسلو أضياشة رتايرت كأول دورته بنمضى يرير يردنا يرتا وحجرت كأقوي هندا سد بركة بطنه خلي أدب ما سنت هل قضب إنه هل قضب يسلو أفقنا سؤال شهدي هرو لوجة شوابي مدهون إلى إنه كنا قلنا أو سؤال شهرو لوجة شوابي قفنا كنا قلنا نقولوا تعال كنا روجة شوابي عند السياسة هذه معها مركا وقت بين نقص الله ما يد وقت بين نسوق لنا تورا سما مركا واحد سمينا إنه فرصة بعنا سؤال ش قفكو سؤال ش عصب ويديو هذه وحنا هرو ويديات شو تعرف كل شوابي ما بقارس على المانكا أنا كان قمني way yahabla aragna faka ayana adu ixtiraamina halka fadhiya su'aalo gaar ah inuu ku ixtiraami soo dhow walaal magacaaga iyo su'aashadu weydiinayso hadii su'aashadu noqoto mid hore loo weydiiyo aad aan ku celinaya ma qarinayo soo dhow en ugu horeyn nadiyad baan idin salaamayaa dhamaantiinba en magacaygu waa xamdi abdi sogsog waxaan ay suxufiyada aragna faka oo ka hawlgashay telefishinka badda 24 tv ma sha Allah ma sha Allah en waxaan weydiin doonaa dhamaan xilibanada su'aal dhixtaala waa laga soo gudbay waqtigii campaignka maalintii cod bixinta waxay idin codeeyay dhamaan dadka naafada ah oo gabigood ku go'doonsan guriyaha oo aanaysan waxbarasho iyo xuquuqdoodii en maxaa idin ka qorsheysan en xuquuqdii dadka la xadkoodu kala dhiman yahay maya soo dejiyo halkaas ay tooma laba hablo been ixtiraamay waan idin raacinaya laba su'aalo oo kale halkan horena si xagga damana si qofka doonto halkan hore ninka odaygaasi ninkaasi idinku inaan ku ixtiraamaya su'aashaada laakiin toos noos arar ma jirto magacaaga su'aasha magacayga waxa weeye maxamed cali bilaal waxa weydiinaya xildhibaan guruuj waad sheegtay xildhibaan waxaad sheegtay xildhibaan soo tahriibay oo xaqiina yimi xildhibaan soo tahriibay miyaga iskool soo tahriibay mise xukuumadda soo tahriibsay kulmiye oo maasanta oo maasanta xagga damana qofka si qaybta labaad inuu geli doonaa aanu gabagabaysan horta intan qofka u dambeeyba si xagga u dambeeyay si xagga u dambeysaale halka wanka si su'aashaadu toos ahaato su'aashaadii magacaaga wanado koobaya waqtigana ilaalinaya qofka su'aal weydiiyo xildhibaanku haasi eegto taaraga naafada kaaba idin dhaxaysa magacaagii su'aashu walaal magacaygu waa axmed qani su'aasha aan weydiinayaa golahan waxa dooda ku taala maxaa laga filan kara isbeddelka golaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa meesha laga doodayaa su'aasha aan weydiinayaa waxa weeye waxaa jira xeer la dhaho xeerka maamuska golaha golayaashii hore iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka xeerkaasi waxa ay ku xalashadeen xildhibaanadii muddada 15 sano ahaa joogay golaha in ay muddo sanad ah ay qaadataan mushahar iyagoo golaha ka maqan iyo gunooyinkooda iyagoo ah xeerkaasi xeer sharci darro ah maxay idin ka qorsheysan ka golahan cusubahan oo maasanta waan ku soo noqonayaa barkad baan siin doonaa waan ku soo noqon doonaa wixii su'aalo aad u soo koob labada su'aalood waa dhextaal soo maatay inaan ka ugu dambeeyayna weydiiyay taaynantaasina weydiiyay haa fadlan adigoo maatan soo koob waa iska gabagabo horta aad baan ugu xumahay runtii waxaanu doonaynaa inaanu bartan kaga hadalno waxa ahayd filashadiinnii aad naga filanayseen inaanu waxaanu idiin qaban doonno caawa aad ogaan doontaan laakiin dooddii wuxuugaa wax yaro leexiyey arrintii shirgudoonko kaftan inooga yaro badatay boorkana waxaa ku qornaa maxaa laga filan karaa xildhibaanada bartan bay igu qorneyd anigu waxaan ahaa ninka keliya 28 kooxubnood ku ololeeyey dadka aragga naafada ka ah iyo kuuliyada iyo dadka muruqmaalka ay hiliblayaasha iyo raislayaasha iyo kaboolayaasha inaan anigu xaqooda baarlamaanka ka dhex sheegi doono walaal waxaad ka mid ahayd dadkii milicda istaagay na doortay na jeclaa waxaan ummadda iyo ilaahay hortiisa ka hor ballan qaadayaa mar labaad inaanu idin laawi doonin haddii walaaladeeda kale ilaawaan inaan xafladaad leedihiin anigu iman doono xaqiina ka hadli doono garabkiina istaagi doono idin jecelna su'aalaha aynu doonaynaa inay dadka ka yimaadaan bartan dooda lagu dhex dhigana inaan ka ilaahay khayr siiyay ku soo gabagabey adeer mushahar marka la qaadanayo xoolaha tamaandhaleeda la qaadanayo ee biyoola cashuurtiisa la qaadanayo ilaa waxa sala nagu masruufay masarif la dhooga dhigaya
وين أنا شقق قرن كحل عشان له ونله مسؤولية دوقة بقنا دعم ما يصو لبس النضال قف بنا كيس كتشوجا إنه نمشي على حق أنا موادين توقول هاي نقاط وأنا خير الشرع ما أنا أقبل إنه أنا هنا يالي مين هذا قرايك كلا يعلان النبي سديتمك أنا قف بنا هلا بس إنك كذب حارة حارانة ومد الله هذا هاي مقاحية كده قاعدة ماي قد ما سنت عمر عمر إن رأي مكانك كراسي دي مكانك كعيسو قاني قوي تجاك مشارسية الركازوا قاير الشرعي حير كي دقينا حير باك الضبين أو ما سنت متكورنا سا إن سؤال شيء بدينا تلوت إن أرتا تحير كما موسكا واسد على سكرة أي أملاين مايو أيامه أي هوشو كده ما نسيبه كعرسين مدحوينه ولي مسيحين كورت ذن لو مسوق قد بما فيلايا حير كاسي وحير دلدلن una maleen maayo halka inuu dhaafayo taa intaas aan ku dhaafay xeerkaasi waa iska halkaas uu ku guraya arinta naafada waa dadkeeni anagu waxaan ka shaqeyn jiray waxyaabaha humanitarian ka aan muddo ka shaqeynay 10 sano u dambeeyay waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aan hormarino marka aad magaalooyinka tagto dadka aad u qaybinaysay inta xoog badan baa ku soo ordiso ku soo horaysiinayna waxaan ku qasbi jiray in la soo hormariyo dadka naafada agoomaha iyo dadka jilacsanba waxaan naga ballanaa inaannu dadkaas xuquuqdooda hormarino waa dadkayagii naafaa ilaahayna nagu eegayo in aanu xuquuqdooda ha noqoto tacliin ha noqoto horumar ha noqoto arrimaha bulshada in aanu ka dhigno oo waliba ugu ololeyno qofka naafada ahi inuu dawladdu ay siiso social ay mas'uuliyadeeda qaado oo ay guriyahooda iyagu jooga mushaarka ku siiso oo ay xaq ay dadkooda ku leeyin cashuurta umada laga qaado loogu celiyo wax loogu qabto oo ay xukuumadu iyo anaguba aanu dareeno social responsibility mas'uuliyadda bulshada inaanu dareeno oo dadka la caawiyo oo banka dawladda iyo sakada umada wax laga siiyo taas ayaan u ololeynaynaa waanu horumarinaynaa garabkoodana waanu taaganahay إن شاء الله تعالى سداس أيام كيالنا. وما سنت حلبان أي. حلبان جروتي. سؤال شيء ننتا يتا شرعية إن كوكالي. وهذه يدي وحلقة شو بيان لغط من نهارتها. قل هذا ماموس كله. سدي عليه برخت شجع من لقبا. وحي هري قتنا الله وعرفه. واحد ضمن غمرها. تحسنا وحلقة. قل هذا نافضة. قدر كسبت عليكم تناد الدستور قوقة لميسانيته. een marka miisaaniyadana la horkeeno meelaha aanu muhiimada siin doono ay kamid yihiin dadka baahida gaarka ah qaba iyo dadkeena xoolo dhaqatada iyo qolo aanu aad u jecelahay oo la yiraahdo ciidamada mar walba waxaan ilaalin doonaa in dadka loo badiyo oo aan wasaaradaha faakaysiyada tawarfaafinta oo kale aan lacagta loo badalin een su'aashii gaarka la weydiiyay dadka jawaabo inkastoo ninkii weydiiyay aanu fudhiin waxa jira wax la yiraahdo shakhsiyad qaanuni ah shakhsiyada qaanuniga xeerka sameeya xuquuq iyo waajibaad bay leedahay waxbay dacweyn kartaa waa la dacweyn karaa hanti gaar ah bay leeyahay kartaa qodobka 20aad ka 20aad iyo ka 20aad ee xeerka madaniga ah sheega distoorkeedina uu sheegaa marka shakhsiyad qaanuni ah cid la yiraahdo jirta oo cid heshiis bay gali kartaa heshiis la way ka bixi kartaa maamul iyo gudi fulineed iyo kala dhaxana way leedahay de marka taariikhda soo mu ahayn socdaalaha sharci ahayn siyaasiyinta iyagoo aan xisbigoodi hoggaankoodi ahayn meel kala tagaa dawo taariikh siyaasadeed oo sharci darro ah marka ku waan sheegayaan ugu qaar gaar ah ma tilmaaminay waxaan suuqa ka maqlinay naabaan idi wax taariikh siyaasadeed qolo taariikh ah ayaa idin ka timi haday soo baxaan oo aragtaan kuwaas waa taariikh hoggaada waa taariikh siyaasadeed waa inta oo ma santay way xildhibaan xasan dhuxul way een waxa ku horreynaya ina taas su'aashay weydiisay ee imikaba si umamada faratoon ahayd ma umamadin laakiin inaan u codayn yahay sheegay inuu mudan yahay sheegay
waxaan ku soo koobayaa uun tii ahayd qofka ugu daacad weyn isaga ah horta qof musharaxi ma jeer galayo golaha markaan niman kale oo waaweyni way imanayaan halkana waxaa moodaa in aragtidii naga yar baahday oo kaftanay nooga badnaatay xeerar badan baa halkan inoo yaalla inaan caawa si weyn iyo waxna laga filayo falanqaynay ahayd haddaan noo yimaado inataasi naafada aada baan horta kelinigeedu salaamayaa iyadu ma dooran ilaahay baa u dooray in badan oo kala midihina way jiraan annaga mas-uuliyad baana saaran mas-uuliyaddana saarana waxa weyaan kitaab baanu ku dhaaranannaa kitaabkaanu ku dhaaranano runtii aan waxaan aaminsanaa miiskan ku dhaaranayo dushiisa in ceeb iyo cadaab iyo jannayo laga sii yaalaan kala doorashadoodu marnaba muhumal iga geli maayo dadka ugu mudan xaq siinayo u taagnaanayo u doodayo dareenka golaha geenayay ka mid tahay iyadoo keliyata maah in badanoo bulshadeenna ka mid ah ayaa sideedoo kale culays u haystaan somalilan waxaad moodaa in inta badan xagga guudka sareun aynu eegno hoos baynu u daadegannaa dowrkan ciidamada qaranka ayaa kumida kuwa xaqsiinta la doonayo waxbarashada laftirkeeda in golahu dib ugu noqdo mihima xeerasheeda waayo arday dhacamaanta ma jiro hawl culus baa noo taalla wax adag baana sugaya in meesha ilaahay naasturana waan rajaynaynaa qof ujeedo oo madeed ka weyn inuu halkaa u tegay anuu u maleyn maayo dareen hal markaan dhallinyarada soo baxday eego waanu kaftamanay imika kala xisbiyaa la leeyahay laakiin waxaanu wadanahay xildhibaano qaran danta ummadda inaan meel u wada wadnaan rajaynayaa waxaana saaran mas-uuliyad weyn oo ilaahay nagala xisaabtamayo mas-uuliyaddaasi inaad nagu eegtaan baad u baahan tihiin beritoola waana la qiimeyni golihii 97-kii waxaa golihii xeerashii ugu badnaa ee muhiimka meel mariyey golaha iyagana wuxuu noqon doonaa gole ama hebele ay ku jiraan oo beritoola noqon maayo xasan dhuxul iyo guruujiya wuxuu noqonayaa golihii waqtiga 2012-kii markaa gol ahaan anagoo isku duuban oo mucaarad iyo muxaafid baa inaan danta bulshada meel ugu soo wada jeesanaa waxay qiyaas u tahay dhallinyarada aanu u badannahay iyo dhallinyarada naga sugasa aayaha iyo rajada somalilan dad u shaqeeya cirka ka soo daadan maayaan waa innaga oo midowna siyaasadduna waxaana sugeyn bay ku siisaa waa laga yaabaa shirgudoon iyo waxaan la kala riixdo laakiin marnaba iskama soo horjeedno oo maxaa heday filim maayo inaan isku qabanano wax dadka iyo danta bulshada dan u ah waxaan idiin ballan qaadayaa inaanay marnaba suuragal noqon doonin in xeerkii hadday ku darsadeen maamuuska annagu ku darsan mayno waxaa kaloon idiin ballan qaadayaa maalinta muddoxileedka 5-teeda sannihii dhammaato haddaan ku guulaysan weyno in doorasho xilligeedii aan ku qabanno inaanu xasan dhuxul iyo bartaa ka baxayo waxaa kaloon ballan qaadayaa xisbiga kulmiye anoo ka tirsanoo guushiisa jecel oo siyaasaddiisa ka duulaya haddana haddii xisbiga kulmiye waxyaabo aanu ku saxsanin halkaa la yimaado inaan xaqa raaco waxaa kale oon idin fahansiinayaa oon hoos idiin sheegaya war bini aadamka ilaahay abuuray haddii carabku soo horreeya aqligaa dambeeya 30 sannadood baynu jirnaa waxaynu ka qabanay biyaha caafimaadka waxbarashada marka la barbar dhigo intaan jirnay way muuqataa sidii la rabay inaan wax looga qaban waxa wax ka qaban waaye xukuumadihii kala dambeeya maaha waxa wax ka qaban waaye waa xeerasheyna halka qalluuca ugu weyni nagaga jiraana waa sistemkeenna dowladnimo u qalluuc galay eedku ma laha madaxweynaha joogaa iyo cigaal iyo rayaal mitoona laakiin waxaa eed ku leh imika unicef maxamed yarikaadi unicef haddii positionka shaqo ka banaanaaday inanka u baahan imtixaan buu gelayaa markuu imtixaankaa galo uu ku qancaya hadduu waayo iyo hadduu helo balse haddii wasaaradda maaliyadda uu positin shaqo ka banaanaado agaasime waaxeedba inankii ka shaqaynayay isagoo khibraddii leh oo waayo aragnimadii leh kuma qancayo inuu booska u tartame odaybu dabada gelinaya taasi waxayna tusasaa in sharcigu inuu wax u damaanad qaado dadkii aanay u qulqulsanayn yaa u qulqulin kara waa nimanka la doortay warbacad baa noo istaagteen war waad noo dadaasheen haddii aanu soo baxnay waxna xaq nagu leedihin nala xisaabtantaan ma doonayo in golaha iyagu uu noqdo golo kala hayba kala reera ah annagu idinkaan idin matalnaa idinku noqdo ummad bisil
oo waxa noo doorteen garanad waa maasantay aad baan maasantay kaga baxay Xasan Dhuxul Laabsaalax Xamduur Guruuje Cali Maxamed Yusuf Cali Guray Cumar Jaamac Faarax Barqa Jaamac Batuun aad baan ugu mahadnaqayaa doodeen inoo xidhan tahay soon saaf iyo iyiduna way maasan yihiin